وطاي بسم الله الرحمن الرحيم مدن الرئيس الوزاري مدن مدن ياشا قلها وسير هذا يوم مسؤولين تكل الدولة ده هل كان عاو وحي أي مادين إن أي سوق بيان أو أي كرد بيان بلنقات كودي أها إن أي دولة دو أقوش هاي إسل حسابت صحافتنا وحي وكيل كتهاي شعب كصوماليات ميل كستو أي جوغان سي أي أقوش بيان دولة دو وحي أي قبطي يو وحا أي سنقبانين انتبا مركا عاو برنامج كينان وحان اوغو مقا عدرني مقال داد كاغا وحان نغن دونا برنامج بالوالبا اي حكومة دو كسو بندق دونتو وحي اي قبطي سي داد كا سوماليات اي اولا سعودان وحيابها وحان بارسيان برنامج كا قضب مهيمة يا كتيرا سيدا عدار كيسان قضب كاسو حكومة ترجمة يا حرية هذا الك أما حرية القول إن أي دولة أقوشها هي قيب وين بيكتها هذه عاد بعد ما هتنتهين سيدا وناكسن عاد وأقبشين أذكو كسعودا هي أذكى الدول هدي أيهين كوا عالمي جا يو كوا جدها يو كوا دولة أي لا ده هي انتبه برنامج كا عاو وحون نقن دونا marka ugu horeysa inaan ku soo bandhigno wax qabadkii xukuumadda iyadoo filin yar oo documentary ah oo aan soo koobnay TV-yadu way haystaan live ayay uga sii deyn doonaan hadaba waad xaggaas ka daawan doontaan inteena inta joogtana intaan ka shidan doonaa marka kadib waxa hadli doona ra'iisul wasaareena kadibna golaha wasiirada markii inta ay soo gudbiyaan oo aan dhageysano wax qabadkooda waxaan idin siin doonaa fursadii aad su'aalaha ku weydiin lahaydeen dawladda si dab u noqdo halhayskii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ee ahaa dawladdu inay tahay dawlad shacab ku leeyahay ayna ogoshahay isla xisaabtan aad baad u mahadsantihiin mar kale waxaan uga mahadcelinaynaa ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadiisa sida wanaagsan ay u soo qabanqaabiyeen barnaamijkan وقتي بدنينا إذا كان هذا مرة بو مركو جور رئيس وحن كوب اللعبة هنا فيلين ير أو دوكيومنتريا أو أن هل كان كسو تشيدين دورنا سي أن مركا شعب كسو ماليات وقارسين وحي لقبت بيشا أغوس يدو بل والبنا سيدا سو كلا لسمين دورنا مركا فيلين كابان شدي دورنا كسو دوادا إن ير كدب aan gudoomiyaha gobolka banaadir ugu bishaareynayaa inuu berito warqad ka heli doono xafiiskayga taasoo lagu amri doono inuu shaqaaleysiiyo 1000 dhalinyaro ah oo degan magaalada muqdisho waxaan gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqo magaalada muqdisho ka codsanayaa in shaqadaas yar ee bilowga ah uu u guto sida ugu habboon ayuu astaahilaan dhalinyaradu dhalinyaradana waxaan ka codsanayaa inay u gartaan taasi inay tahay bilow kaliya waxaa kaloon idin xasuusinayaa in magaalada muqdisho aanay ahayn dalka soomaaliyeed inaan sidaasoo kale yeeli doonno dowlad goboleed walba haddii ilaahay raadi wasiirka wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane khayre meeshan ka soo jeediyay oo noo sheegay in uu shaqaaleysiin doono 1000 dhalinyaro ah 1000 tii waxaan u arkaa inay tahay nabad iyo nolol wax lagu heli lahaa ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane xasan cali khayre waa aawad dareensiiyay dhalinyarada Soomaaliyeed dowladnimo dhaba in wax kasta oo la bixinaa lagu saleeyo 17 ka degmo ee gobolka banaadir si degmooyinka tiro xaq u helaan waa kow midda labaadna waxay tahay in loo sinaado gabar iyo wiil marka waxaan isleeyahay meelaha
aadkii aadka runtii waxyaabaha aad iyo aad loogu ammaani karo ayay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ayay ka mid tahay. mudanyaal, maanta waxa halka ka dhacay waa ammaan, waa sharaf aad u soo hoyiseen ummaddii aad xilka u qaadeen baarlamaankii 78-aad iyo 90-aad ayaa wax badan hawshan ka soo qabtay, laakiin nasiib darro kumaysan guulaysanin. laakiin adinkoo 6 bilood kali jira ama 7 bilood inaad sharcigii aad nala gorfaysaan, nala qaadaysaan, kadibna noo ansixisaan, aad iyo aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa. waxaan rabaa mudane guddoomiye in si gaar ah aan kaaga mahadceliya adiga iyo guddoomiyaha labaad, sidoo kalena si gaara aan ugu mahadceliyo mudane maxamed sheekh cusmaan juwaari oo runtii si tala odaytinima markas nala garab taagnaa. waxaan filayaa aqalkani, sharcigani ahamiyadda uu dalka iyo dadka u leeyahay ayuu garowsaday. akhriskii saddexaad wixii kusoo koreynay kusoo koreyeenna waa laynoo akhriyey. markaa hadda waxaynu u taagannahay cod inaanu qaadno sharcigan ansixintiis. runtii annagoo 6 bilood joognay oo dowladduna xukuumaddana ay joogtay 4 bilood in la horgeeyo ay ansixiyaan, waxaan leeyahay waxay ka mid tahay guulaha iyo horumarka runtii xukuumaddan ay gaartay. anigoo ah waxaan mar kale ama mar labaad u mahadcelinayaa dowladda Soomaaliyeed, shacabkeeda iyo madaxdeeda sida diiran ee laygu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. aniga oo insha allahu tacaala rajo ka qabo inaan u gogol xaarno nabad waarto wabillaahi towfiq. in maaragtay qof walba oo muwaadina maaragtay lasoo dhaweeyo cafiska oo dowladda iyo dadka ka dalbanayana laga ajiibo, kuwa kalena aan u yeerano ubadkeenna maalin walba badaha ku daadanayana dhagarqabayaasha qaarkood ay dib u qarxinayaana in ay maaragtay tusaale u noqon doonto. waxaan isleeyahay oodayba soo goosan doonaano cid ku mahari doonto, in badanna waa rajaynaynaa inay yimaadaan. marka waxaan leeyahay waa tallaabo geesinimo leh ha lasoo dhaweeyo. waxaana leeyahay maaragtay go-aanka uu qaatay Roobo Masuur oo ah waqti dheer inuu maaragtay wuu aamusnaa, waxay ila tahay aflagaado iyo hadallo caaya laguma maqlaynin, hanjabaado iyo waxyaabo gooni aanu kumaan arag. waxaana isleeyahay dabcan damiirkiisaasii inuu maanta yimaado, maanta hadduu yimidna gacmo furna lagu soo dhaweeyaan leh. dowladda federaalku waxaa as-aas u ah in xasiloonida iyo nabadgelyada amniga dalka laga shaqeeyo. waxaa sidoo kale as-aas u ah in qof walbo muwaadin Soomaali ah oo ka waantoogo falalka ay ku jiraan gargaxis hadday noqon lahayd iyo wixii kale oo markaas dalka dhibaayo hadday ka waantoodo oo dowladdu soo dhiibtay in dowladdu gacmo fura ay kusoo dhaweyso iyadoo la tixraacayo go-aanka madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo la tixraacayo in qof walba isu soo dhiibo oo dowladdu gacmo furan kusoo dhaweyso. sidoo kale saa ula socotaan maalmahan dowladda dadaal ay ku jirtay oo ah in xasiloonida laga shaqeeyo, sidoo kale dadka soo dhiibna gacmo furan lagu soo dhaweeyo. waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashada waa wasaarad aad u muhiima, caruurteenna in wax la baro waa sida keliya aan ula tartami karno dunida inteeda kale. adduunyada sida keliya aan ugu soo laaban karno waa inaan wakhti iyo xoog gelinaa in caruurteenna wax la baro. caruurta wax la baraayana ma aha caruurta xamar joogta keliya. wasaaraddu waa inay ogaataa inaanay wasaaraddu ahayn dadka xamar jooga, laakiin dadka Soomaaliyeed oo dhan inaad u tihiin wasaarad, dadka Soomaaliyeed oo dhan inaad u adeegtaan, weliba aad si cadaalad ah ugu adeegtaan. guddigan kumeelgaarka maamulka ama maaraynta deeqaha waxbarashada waa guddiga kumeelgaar ah oo ka kooban 9 xubnood. waxay ka kala yimaadeen bulshada rayidka ah, aqalka sare, aqalka golaha shacabka,
iyo wasaaradda marka intaas oo la isku daray ayaa horta gudigan afcom garay gudiga laba arimood ayaa markaysa muhiim u ah aan ka rabnaa koow inay nala hubiyaan deeqaha meesha ka imaanayaan iyo tiradooda talabaad waxaa waaye wixii in si cadaalad leh loo maamulay oo shuruudihii la degsaday oo wasaaradda waxbarashada ay dejisay la raacay iyo ardaydii xaqa u heshay oo ku guuleysatay deeqihii waxbarashada in maxaan kuu sheegaa ay meeshii loogu talagalay aadeen guddigan waxaa loo asaasay inuu korjoogo ka noqdo waxbarashada deeqaha soomaaliya yimaada si arday walba oo soomaaliya oo xaq leh u helo waxbarashadii uu usoo dadaalay inuu helo scholarshipka waxaanu helnay deeq waxbarasho oo maarata aan aada u mahadcelinayna dowladda federaalka soomaaliya gaar ahaana wasaaraddan isku hawshay ee wasaaradda waxbarashada ee daayo tacliinta sare oo iyada barnaamijkan aadba taabagelinta iyo maarata kafarxinka iyo maarata waxyaabaha ku aadan in ay dhiirigelisa ardayda sare ee dugsiyada sare kasoo qalinjibinaysa aad baan uga mahadcelinayaa but also the Minister of Finance, the Minister of Defence, the Minister of Planning and Economic Cooperation and several others to discuss progress and the partnership between the government and the international community. Waxaan daba socday shirki May oo ugu yeeray safiirada iyo saaxiibada adduunka ee Soomaaliya gacanta siiya. Aan waxay ahayd in la isweydiiyo meesha wixii soo qabsoomay saddexdii bilood la soo dhaafay iyo meesha loo socdo iyo waxaan uga baahanahay wadamada caalamka waxyaalaha laga hadlay waxaa ka mid ah dhaqaale abuurka loo baahan yahay wadanka siyaasadda ay ku jirto dib-u-eegis lagu sameynayo dastuurka shaqo abuurka ra-iisul wasaaraha aadka uga hadlay sida dhaqaalaha loo mideyn lahaa dhaqaalaha soomaaliya marka waxaa joogay safiirka midowga qaramada midoobay safiirka qatar turkiya midooga yurub iyo kuwo kale oo nooga soo qayb galay marka shirkana si fiican ayuu ku dhacay si waaxi oo furana waa loo wada hadlay oo ra-iisul wasaaraha iyo beesha caalamka oo gacantana siisa santahay nadaara marka hore waxaan soo dhaweynayaa dadka Soomaaliyeed gaar ahaan wariyaasha saxaafadda waxaan halkan idinkugu yeeray dhowr mar oo aan ku wada hadalnay anigoo idinkala hadlay muhiimadda ay leedahay inaan dalka wada dhisno waxaan idinkala hadlay maalinta aan idin yeeray ugu horreysay isla xisaabtan in aniga iyo xukuumaddaydu aan albaabka idiin furi doonno oo aan diyaar u noqon doonno inaan idinkaga jawaabno su-aalahaad qabtaan laakiin aad nala xisaabtantaan caawa waxaa la idiin soo bandhigay ma aha waxqabadka xukuumadda intay jirtay ee waa bishii agoosta keliya wasiirada halkan jooga waa wasiiradii ka jawaabi lahaay su-aalaha ku aadan waxqabadka xukuumadda bishii agoosta laakiin haddii aad u baahan tahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha wuxuu idinla wadaagi doonaa wax walba ay xukuumaddu soo qabatay bilihii koobnaa ay jirtay intaani waxay ahayd in yaroo kooban oo loogu talagalay in bil walba marka aan u yeerayno wasiirada qaarkood iyo ra-iisul wasaaraha si aad noola xisaabtantaan noona weydiisaan su-aalaha aad doonaysaan laakiin shacabka soomaaliyeedna aad ugu soo dhaweysaan dowladdooda inaan idin siino fursad aad noogu timaadaan nagalana hadashaan xaaladda dalka uu marayo xukuumadda waxay aaminsan tahay in dalka aan wada leenahay kulligeedna aan ku shaqayno wax la yidhaahdo mas-uuliyad wadareed idinkana waxaa idin saaran mas-uuliyad annagana waxaana saaran mas-uuliyad sidaas daraaddeed ayay muhiim u tahay inaad
leedihiin fursad aad kula xaajootaan wasiirada arrimihii halkan looga hadlay ama ha ahaadaano amniga ama cadaaladda ha ahaadaano ama ha ahaadaano shuruuc la gudbiyey ama waxbarasho ama ciidan waxaa jooga wasiiradii iyo taliyayaasha qaarkood oo aan hadallada u dayn doono laakiin waxaan rabaa inaan kow ku bilaabo ugu horreyntii intii yaray xukuumaddu jirtay ahmiyadda ugu horreysa oo aan lahayn annagu waxay ahayd kow in laysku soo dhoweeyo shacabka soomaaliyeed iyo xukuumadda in aan ka dhaadhicinno dadka wasiirada ka ah xukuumadda inaan nahay adeegayaasha shacabka soomaaliyeed inaan nahay shaqaalihii u shaqaynaya shacabka soomaaliyeed inay iyagu yihiin ciddina dirsatay iyagana aan uga jawaabno su-aalaha mas-uulka muhiimka ah waxaan soo qabannay waxyaabo badan oo ay ka mid tahay inaan xoog gelinay amniga waddanka laakiin weli aanay kow joogin balse aan idiin ballan qaadi doono inta dalkoo dhan nabad uu ka noqonayo inta qoryaha inta la iska dhigo xamar lagu lugayn doono inta ciidan soomaaliyeed oo dhammaystiran oo hufan oo sharafteenna iyo karaamadeenna soo celinaya intaan ka dhisi doono in amnigu uu ahaan doono ahmiyadda koowaad ee xukuumadda arrimaha dhaqaalaha waxaan ka hadli doonaa wasaaradda maaliyadda waxaan laakiin rabaa inaan shacabka soomaaliyeed la wadaago maalintii aan bilownay shaqada waxaan u sheegay in qof walba oo u shaqeeya dowladda soomaaliyeed uu qaadan doono mushaarkiisa laakiin qofkii mushaar la siiyana uu ahaan doono qof dowladda soomaaliyeed u shaqeeya waxaan ku guuleysanay toddobadii bilood oo hadda aan lixdii bilood aan anigu joogay wasiiradii anagii way iga yaraa iga sii yaryihiin laakiin laga soo bilaabo janaayo inaan qof walba mushaarkeedii siinay qofka aanan helinna uu u dhiman yahay taasna waxa ay ku timid keliya inaan ummadda soomaaliyeed u dhaqaalaynay xoolihii iyagu ay lahaayeen dhaqaalihii soo galay dowladda jeebkeeda ayaan waxaan isku daynay inaan u dhaqaalayno la dagaalanka musuqmaasuqa waan ku soo celinayaa mar kale waa ahmiyadda koowaad ee xukuumadda lagama xishoodo ama xukuumaddeennu kama xishooto inaan nidhaahdo musuqmaasuqu waa xaaraan la aqbali maayo waa ka shaqaynaynaa sharciga ugu horreeyey oo aan u dirnay baarlamaanka wuxuu ahaa sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa ama sharcigii labaad kii ugu horreeyey wuxuu ahaa isgaarsiinta kaasoo dhaqaale lagu raadinayo kan labaadna wuxuu ahaa sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa halkan waxaa noo jooga hanti dhowrka guud qaranka soomaaliyeed arrimahaas isaguna ka hadli doona arrimaha dib u dhiska hay-adaha dowladda oo aan bilownay hadhowna aan aaminsanahay inaad wax naga weydiin doontaan ayay wasaarad walba bilowday wasiir walba iyo ra-iisul wasaaruhu waxay leeyihiin isla xisaabtan gooniya wasiir walba wuxuu leeyahay qorshe u degsan oo aan kula xisaabtami doonno qorshahaas oo ah qorshe boqol maalmood ah sanadla ah waxay ka mid tahay dhaqanka cusub waxaan jaangoynay waqtiga la shaqeeyo ay dadku shaqada soo galaan ka baxaan annagaana tusaale u noqonay waxaan bilownay inaan dib u abaabulno qaabkii dalka looga shaqayn lahay waxaan bilownay inaan dadka soomaaliyeed siino fursad iyago ay dalka uga shaqeeyaan in la kobciyo dhaqaalaha in shaqooyin la abuuro in amniga laga shaqeeyo in musuqmaasuqa lala dagaalamo in dowlad wanaag laga shaqeeyo waxay ahayd arrimihii bilowga ahaa oo aan qabannay waxaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalku uu ahmiyaddiisa koowaad siiyey in dib loo dhisa ciidan uu isagu ku howlan yahay uu maalin walba kala shaqeeyo wasaaradaha ay khusaysay anigaba waan rabnaa in haddii ilaa yidhaahdo muddo laba sannood gudahooda aan soo afjarno dagaalka shabaab sida uu madaxweynuhu sheegay laakiin si loo helo waxaa muhiim ah inaan isku dayno inaan kulligan gacanta iswada qabsanno sababtaas awgeed ayaad uga maqli doontaan wasiirka gaashaandhigo arrimahaas ka hadli doono siyaasadda arrimaha dibadda waxay ku salaysan tahay fikir yar oo aan aaminsannahay aniga iyo madaxweynuhu fikirkaasi waxa uu yahay in la soo celiyo hammiga iyo qabka ummadda soomaaliyeed
waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan haddii aan maalin joogno aniga iyo madaxweynuhu ama laba maalin joogno xukunka madaxnimada waxaan mar walba ka shaqayn doonaa inaan ilaalino hammiga iyo qabka ummadda Soomaaliyeed xataa haddii ay kalifaysay in la gaajoodo xataa haddii ay kalifaysay in dib la maro laakiin in la soo nooleeyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed waa waxa ugu horeeya oo naloo igmaday sidaas daraaddeed adduunyadu hadda waxay nagu fiirisaa indha ka duwan indhihii hore xiriirka aan la leenahay dunida uu ka wanaagsan yahay sida aan waagi hore ahayn dowladda Kenya oo dariskeenna iyo dowladda Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan wax walba ay nagula ballantayna ama way fulisay ama waa ay wadaa inay fuliso waxaa ugu horreeyay inay qaado wajeerti dadka Soomaaliyeed ay ku dhibaatoon jireen oo haddeertaan aanay dadku sii marin taasi annaga lafteenna waxay noo suurtagelisay laba arrin inaan dadaalno oo aan ka shaqayno in aeroboorkeenna xamar ku yaalla habeen iyo maalin diyaaraduhu ay ka soo degi karaan haddana way ka soo degaan wayna ka duulaan waxaa kale noo sahashay inaan ka shaqayno hawadii ummadda Soomaaliyeed oo dad kale maamuli jireen inaan bilowno shaqadii lagu soo celin lahay dhowr iyo labaatan sano ku dhawaad soddon sano kadib oo shaqadeedina ay iyaduna maraysa meel aad u dhow dowladda Itoobiya waad aragteen xiriirka naga dhexeeya inuu maraayo xiriir ku dhisan is-ixtiraam wada shaqaysi hadda waxaan kala shaqayn doonaa ama ay aan ka wada shaqayn doonaa annaga iyo dowladda Itoobiya maadaama dadkeennu ay yihiin dad aqoon badan oo maskax badan Itoobiyana ay leedahay shacab ka badan 100 milyan sida ay noogu furi lahaayeen suuqooda si aan badeecadeenna u geyno meeshaas oo badeecadeenna aan ugu iibsanno waqtigii aan tuugsan jirnay waxaan ku bedelaynaa waqtigii aan badeecadeenna iibsan lahayn dalkeenna wax ka soo saari lahayn dhaqaalaheenna kobcin lahayn marka waxaan naloola dhaqmayaa inaan nahay dal isku filan ama dal raba inuu ka shaqeeyo dowladnimadiisa arrimaha la xiriira wadamada khaliijka waad ogtihiin dowladda Soomaaliya waa dowlad muslima siyaasadeedu waxay tahay inay dal walba oo dunida ka mid ah kula dhaqanto dowlad wanaag annagoo ilaalinayna sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed laakiin mar walba waxaan fiirsanaynaa waxa danta u ah ummadda Soomaaliyeed annagoo waxaan rabnaa dal walba oo dunida ka mid ah inaan la lahaano xiriir wanaagsan ma rabna cadow inaan yeelano waqtigan xaadirka haddii aan yeeli karno sababtoo ah dalkeennu waxa uu joogaa meel ay u baahan tahay in cid walba aan gacanta qabsanno inta aan ka soo gaarayno waqti dhab ah oo dalkeen uu luguhiisa ku istaago xaaladdana way fiican tahay wadamada carabta badankood wax walbo ay nagula heshiiyeen ama naga ballan qaadeen ama aan ku heshiinay inaan ka wada shaqeyno xiriirkeedu wuu socdaa waxaan ku dhiirigelinayaa ummadda Soomaaliyeed marka sidaad u garab istaagteen dowladdiina madaxweynihiina iyo xukuumaddiina inaad garab u garab istaagtaan danta ummadda Soomaaliyeed sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ayaa ahaan doonta waxa ugu horeeya oo aan isha ku fiiqno maalin dhoweed madaxweynuhu markuu tagay Uganda ayaa waxaa madaxweynaha Uganda ku yeeray madaxweynaha Soomaaliya waxaa tahay madaxweynihii afaraad oo aan kala hadlo sidii Soomaaliya dib loogu dhisi lahaa gaar ahaan sida ciidan Soomaaliyeed loo dhisi lahaa waxaan rabaa inaad noqotid madaxweynaha ugu dambeeya waxaas kala hadlo marka wuxuu yiri adiga si kalan kuula hadlaya ma iga ballan qaadaysaa inaad ciidan Soomaaliyeed ila dhisto macnaheedu waxay tahay wuxuu leeyahay intaas oo sanadood ka yaraa lagu dhisi karay ciidanay annagaa idinla dhisaynee nala shaqeeya ajnabigaa waxay fahmeen haddaanan annagu ciidan dhisan aanan lahayn oo karti iyo hufnaan leh oo sharaf leh inaanay aanan meel tegi karin dowladaha Maraykanka iyo Yurub xiriirka aan la leenahay waa markuu ugu xoogganaa dowladda Turkiga xiriirka aan la lahayn waan sii xoojinay intii ka horena wuu ka xoog badan yahay hadda adduunyada annaga ayaa u sheegna qaabka aan rabno dalkan inaan u hoggaamino waxaan idhaahdaa ma rabno inaad noo qaybisaan
waxyaabaha bini aadamnimada ah kaliya waxaan rabnaa dalkan in la dhiso maal aad gashataan waxaan rabnaa in jidadka la dhiso iskuulada la dhiso buundooyinka la dhiso shaqo la abuuro soomaaliya oo dhan laga dhiso siyaasadda aan rabnay inaan ku shaqeyno waa siyaasaddaas cid walba oo rabta inay nala shaqeyso waa inay noola shaqeysaa sida annagu aan rabno sidaas daraaddeed waxaan rabaa dadka soomaaliyeed inay ogaadaan marka adigu aad is-sharafto marka adigu aad karaamo isu yeesho marka adigu aad noqotid qof dalkiisa iyo dadkiisa iyo waddankiisa rabitaankiisa uu ku badan yahay ayaad sharaf iyo karaamo ka helaysaa dunida inteeda kale macnaheedu marka waxay tahay haddii mushaar cid walba la siiyey haddii amnigu uu soo hagaagayo haddii dadka soomaaliyeed iyo dowladdooda isku soo dhowaanayso haddii dunidu ayna sharfayso waxaa noo dhiman keliya in qof walbo soomaaliyeed uu fahmo inaan ku taagannahay dariiq sax ah annagoo jirnay lix bilood keliya waxaa muhiima markaa inaan isku dayno inaan intaan gacmaha isqabsanno inta hartay aan dhammaystirno waxaa soo haray maxaan rabnaa inaan samayno lixda bilood oo soo socota waxaa ka hadli doona wasiirada laakiin ahmiyadihii aan ka hadlay waa muhiim laakiin waxaan bilaabi doonaa jabtar cusub mid waxaa ka hadlay madaxweynaha oo sheegay in waqtiyada soo socda cadaaladda wax laga qaban doono wasiirka cadaaladda ayaa fadhiya mid waxay tahay inaan ka shaqayn doono sida dastuurka loo dhammaystiri lahaa shaqadeedana aan bilaabi doono mid waxay tahay sidaan uga shaqayn lahayn in loo gudbo asxaab siyaasadeed waqtiyada soo socda oo shaqadeeda hadda aan bilowna kale waxay tahay inaan ka shaqayno sidii dalkani uu ku gaari lahaa doorasho qof iyo cod ah oo magaalo walba oo soomaaliyeed looga hirgelin lahaa doorasho macnaheeda waxay tahay ajadooyinkii waaweynaay ee siyaasadda ayay xukuumaddu bilaabaysaa markaan hadda aasaaskii jeexnay dowladnimada lixda bilood oo soo socota waxaad arki doontaan dowladdu ka shaqaynaysa sidii dastuurka wax loo dhammaystiri lahaa ama bilaaw lahayd shaqadaas socon doonta waqti sidii asxaab loogu gudbi lahaa sidii doorasho loo geli lahaa sidii loo hagaajin lahaa loo sii adkayn lahaay xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inta ka dhimana loo dhammaystiri lahaa dhismaheeda macnaheeda waxay tahay waxaa bilowday jabtar cusub waa jabtarkii sii dardargelinta arrimaha siyaasadda sidaas daraaddeed waxaa muhiima inteenaan ishaysata inaan ka wada shaqayno arrimaha dimuqraadiyeynta iyo arrimaha asxaabta siyaasadda abaabul cusub in la geliyo qof walba oo soomaaliyeed dib inaan isu abaabulno dib inaan usoo noolayno soomaalinimada sidaas darteed waxaan leeyahay haddii aad dowladda u shaqaysidna waa inaad ku sii dhiirataa shaqadii dowladda aad u haysay haddii aad tahay xildhibaan sharaf leh oo golaha shacabka ku jirana inaad nagala shaqaysid ku dhowaad tobanka sharci oo aan idiin soo dirnay iyo kuwa badanoon hadda idiin soo diri doono haddii aad tahay wasiir xukuumadda ku jira inaad sii laba jibaartaa shaqadaada haddii aad tahay qof soomaaliyeed oo shacab ah inaad nagala shaqayso sidii dalkan aan u gaarsiin lahayn meesha aad rabtaan in la gaarsiiyo oo ah inaanan dalkeenna ka cararin oo aanan qaxootinimo u ordin oo aanan doomaha ku dhiman qof walbo soomaaliyeed marka waa inuu ogaadaa yididiilo dowladnimo ayaa muuqata yaan laydin cabsiinin maantay ayay tahay fursad inaan dowladnimada ugu wada shaqayno ugu dambayntii waxaan mar labaad ku soo celinayaa cafiskii madaxweynuhu u fidiyey qof walba oo ahayd dowladiid dhallinyarada shabaabka ah oo la marin habaabiyey diyaar ayaan u nahay inaan soo dhoweyno waxaa kaloon diyaar u nahay qof walba oo soomaaliyeed oo raba inuu ka soo noqdo fal hore ama raba inuu nala hadlo inaan diyaar u nahay inaan la hadalno danta ummadda soomaaliyeed waxaan diyaar u nahay inaan cid walba kala hadalno sidaas daraaddeed cafiskii madaxweynuhu u fidiyey shabaabka weli waa uu taagan yahay
waxaan leenahay dhalinyarada kasoo naqda u imaada dowladdiina. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in dalkan amnigiisa wax laga qabto, ciidan la dhiso, la xoreeyo, la isku haayo dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, la aqbalo dalkan inaan wada leenahay Soomaaliya ay mid tahay. Waa arrin naga go'an. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan u dhiibayaa haddii ilaahay wasiirada, waxaan ku bilaabi doonaa hanti dhowrka guud ee qaranka. بسم الله الرحمن الرحيم مدن رئيس الوزراء مدحه دولده بهدا ميديادا يا دمان شعبك الصوماليات انا داونا يا عاوا وحايد انكو سلام سلام الدين الاسلام السلام عليكم ورحمه الله وبركاته طلبات وحن ربا انان ايدين راهدو عيد وناكسن ايدو بشان ايتها بالبركيسن مدن رئيس الوزراء ادي ادو مهد سنتهاي ارميه اد كدواجسي hanti dhowrka qaranka sidaad ka warhaysaan dhalinyarada gaaran maayalka dadka waaweyn waa xafiis la aasaasay waagii dowladnimada aynu qaadanay lixdameeyadii hadafka laga lahaana uu ahaa in la dhowro hantida ummadda Soomaaliyeed ilaa ay haddana middaan u taaganahay waa middaas iyadoo aan tixraacayno middaas ayaa mar walba waxaynu xoogga saarnaa hanti walba ay ummadda Soomaaliyeed leedahay guurto ama ma guurto inaan isha ku hayno dakhli la qaado kharash baxa wixii capital ay leedahay ummadda Soomaaliyeed inaan la xisaabtanno dowlad walba oo timaada meeshan marka musuqa waxa la yiraahdo waddanka dhibaato ayuu galay ayaa wax laga xumaado ah inaan ku dhacno maantana la doonayo inaan ka hortagno haddaba muxuu yahay musuq sidiisa xageesa laga eegaa adduunka waxaa jira wax la yiraahdo afar pillar ama afar tiir ayay fiiriyaan markay ka hadlayaan musuq maasuq sidiisaba tan ugu horeysa waa iyagoo eegaya nabadda meesha dowladda ay jirto nabad ma jirtaa meeshaas shuruucse ma jiraan waa midda ugu horeysa tan labaad ummaddaas ay dowladdu ay mas-uulka ka tahay ma la socdaan dowladdooda waxa ay qabanayso ma la wadaagaan yacni hada isweydaarsi tan saddexaad dhaqaale ma jiraa waddanka in la kobcinaayo hore loo marinaayo oo la rabo in wax la qabto iyo tan ugu dambeysa afraad oo ah in dadka waddankaas u dhashay la daryeelo waayeel iyo dhalinyaro iyo inta u dhaxaysaba haddaba caawa waxaa sharaf iyo halkan intay aan jooga ay gaabnayd in aan dareemayno afartaas qodob aan taabtay soomaaliya sidaad la socotaan sanadkii la soo dhaafay 2016 waxay international community-ga ay yiraahdaan perception index oo corruption perception index oo ah musuqmaasuq afartaas aan taabtay ayaa la eegaa meesha ugu hooseysa ayaan ku jirnay hadda waxaad u jeedaan afarta qodob aan taabtay in dowladdan ay jirto aan ku amaanayo inay mid walbaba ay bilowdo inay wax ka qabato ugu horeyntii sharciga musuqmaasuqa oo ay ayagii vote gareeyeen ay pass gareeyeen oo maanta baarlamaanka Soomaaliyeed uu hor yaallo waxaan ku boorinayaa aan ka codsanayaa baarlamaanka inuu sida ugu dhaqsaha badan ummadda Soomaaliyeed sharcigaas ugu pass gareeyo markay soo noqdaan hadii Alle idmo waan ku amaanayaa dowladdan arrinkaas tan labaad la wadaaga shacabka Soomaaliyeed waa mid aynu caawa halkan ugu jeedna waxa ay sameynayaan bil walbana aan rajaynayo inay qaban doonaan haddii Alle idmo intay joogaan tan saddexaad kobcinta dhaqaalaha waa iyadana mid muhiim ah oo loo baahan yahay qof walba oo Soomaaliyeed inuu ogaado in la gaaro waqtigan u baahnayn inaan anagu isugu tashano waa arrin iyadana lagu farxo inuu caawa ra-iisul wasaarihii ka dhawaajiyay arrinkaas oo la ogaado dhulkeenu dhul khayraad inuu yahay alxamdulillaah bad iyo berriba aan wax walba haysano oo annagana loo baahan yahay marka la yimaado adduunka maanta business deal making waxa la yiraahdo iyo tan ugu dambeyso inaan daryeelno dadkeenna dhallinyarada Soomaaliyeed aniga waddankan anigoo yar ayaan ka tegay 16 jira 90kii alxamdulillaah wax waan bartay fursad waan helay
لكن مالن والبا مرنبا ما نلوبن ودن كيغا ما انت نوح هل كان يبسو علي وودن جعل مرك حدان رنت اذن شيغو ماشان ميل ان كغا في عن مجرت وان اد استاغتان دولكان اد وخي كلانكينا هاد لقبتان دولتينا iyo ganacsatadiina iyo uqaashina sidii wadankeena aan dib ugu dhisan lahayn barwaaqada iyo wax meesha aan ku leenahay aan kaga faa'iideysan lahayn marka adinkoo mahadsan dhamaadkiina waqtigo yar waxaan idin ballan qaadayaa xilkan inaan intaan haayo xafiiskan isagoo ah xafiis madax banaan in aan la xisaabtami doono dawladdan caawidin hor fadhida ganacsatada qof walba Soomaali ah waxaan rajaynayaa ayagana inay dhankooda ay iska xil saaraan oo ay ka soo baxaan wixii laga rabo sidii dadkoodii dulkoodii hore ugu marin lahaayeen assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh aad u mahadsan yahay hanti dhowrka qaranka markan waxaan siinayaa wasiirka boostada isgaarsiinta oo aad dokumentariga ku arkayseen shaqo badan oo xoog leh isaga iyo wasaaradda iyo howlwadeenada dhamaantood inay qabteen oo ku saabsanaa arintii ansixinta isgaarsiinta inuu isagana ereyo kooban ka yiraahdo محسنة النظارة بسم الله الرحمن الرحيم مدن الرئيس الوزارة قلها وزير رضا ملاحظة كلا شرف سلمارت شرف كميديا شعب صومالية ملك سنقة داونا يا دمان وحن إذن الله ياهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن رنتي عاو وحا شرف إنو إن ما أنت عاو عن هرفة إنو شعب صومالية وملك سنقة داونا يو aydo laga dhabeynayo barnaamijka xukuumadda oo isla xisaabtan in aan idu ku soo xilino maxaan idiin qabannay muddadii aan xilka aad noo dhiibateen sida ra'iisul wasaaraha oo sheegayna bil kasta idiin soo hor fadhiisa doono idiin sheegi doona shacabiga Soomaalida dadkiin waxaan idiin qabannay bishaas si aad noo xisaabtantaan hadii aan soo noqdo wasaaradda ladii igmaday ee wasaaradda boostada isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada markii aynu xafiiska nimid waxaynu ka bilaawnay hirgelinta barnaamijka xukuumadda ra'iisul wasaaraha mudan Xasan Al-Qayro oo golaha shacabiga soo hordhigay annagoo taas aan ka duuleyna ayaa waxaynu sameeynay waxyaabaha ugu mudan ee mudnaanta koowaad leh aynu rabno boqolka maalmood inaynu qabano iyo sanadka soo socda waxaynu qabaleen waxa ugu muhiimsanaa oo xafiiska markaynu nimid diirada aynu saarnay waxay ahayd kalsooni soo xilinta wasaaradda iyo dhammaan danayaasha iyo inta wasaaradda ay u adeegto ha noqdaan isgaarsiinta maamul goboleedyada macaamiisha shacabiga isticmaala iyo dhammaan inta ay qusayso dhan inaan soo xilino taa markaynu ku guuleysanay waxaynu fiirinay si kaabadihii isgaarsiinta loo soo xiliyo oo dowladda gacanteeda iyo awooddii iyo nidaamkii sharci ugu soo noqdo maxaa ka dhiman waxaa noo soo baxday in dalka uusan sharci lahayn dalka Soomaaliya uu noqday dalka kaliya ee caalamka oo dhan aan lahayn sharci isgaarsiineed waxaad walaalayaal ogtihiin bulsho meel isku timid waxa kala haga waa sharci dowladnimada waxay ku dhisan tahay waa sharci xariga dowladda iyo shacabiga ka dhaxay waa sharci wasaaradda iyo shirkadaha iyo dhamaan danayaasha isgaarsiinta waxa ka dhaxay waa sharci mar haduu xarigaas jirin waxa anaga mudnaanta aan sameeyna bal xarigi in la soo celiyo sharciga iyo nidaamka ee kala dambeyntii iyo dawladnimadii la soo celiyo si taas loo gaaro waxaynu sameeynay la tashi fara badan si aad ka warqabtaan sharciga isgaarsiinta qaranka wuxuu ahaa sharciga ugu cimri dheeraa ee soo mara oo asoo qabiya abid dalka Soomaaliya sharciga ugu horeey waxaa la keenay golihii baarlamaanka 2005 baarlamaankii 7-aad kii 8-aad kii 9-aad intaba waa lagu guuleystay way dadaaleen dawladii naga horeeyay way dadaaleen baarlamaanadii laakiin aad bay u adkaatay baarlamaankii 10-aad iyo dawladda xukuumadda hadda jirta ayagoo gacanta haysay waxay dadaal u galeen in la tashi la geliyo bal dib bulshada loogu celiyo bulshadii ayaynu kala tashanay dhammaan danayaashii oo ugu horeeyaan shirkadii ayaynu la tashanay maamul goboleedyada ayaan la tashanay xamar ayaan ugu yeernay goboladana waa ugu tagnay sida Kismaayo kale waxaynu hor dhignay sharciga qolo kasta sharciga inaynu miiska saarno
inuu ka wada hadalno sharciigan ma yahay kii dalku baahna maxaa ka dhiman qof kastana dareenkiisa la tixgeliyo waxa ka soo baxday markii la wada tashaday sharci dhamaan bulshada Soomaaliyeed isku wada raacsan tahay isku wada kalsoon ku wada kalsoon tahay inaan u soo gudbino annagoo wada jir ah golaha shacabka annagoo u soo marsiinay golaha wasiirada oo meel mariye 22kii Juun 22kii bishii ku xigtay ee bishii Luulyo ama July waxaanu hor dhignay u soo gudbinay aqriskiisa koowaad ee golaha shacabka nasiib wanaag 9kii August si buuxda oo aqlabiyad leh ayuu aqalka isku raacay waxa loo soo gudbiyay 12kii bishii August aqalka sare nasiib wanaag in la meel mariyo muddo kooban oo 22kii bishan uu meel mariyo aqalkii sare ee baarlamaanka haddana uu hor yaalo madaxweynaha inuu siixo kadibna faafinta rasmiga lagu soo saaro markaas uu noqdo sharci dalka uu leeyahay oo dhaqan gelintiisa loo istaago taas waxay ka mid tahay soo noqoshada dowladnimada iyo dowladda Soomaaliya iyo shacabiga Soomaaliyeed inay dib ugu soo noqdeen beesha caalamka sababtoo waxaynu ahayn dalkii ugu dambeeyay ee isgaarsiintiisa aysan sharci lahayn marka waxay ka mid tahay waxyaabaha xukuumadda ay dhigi karto waxaan dib ugu soo celinay sharafti dowladnimadi iyo karaamadi ee ummada Soomaaliyeed mar hadii maanta sharci lana marka su'aashu waxa taa sharcigan wuxuu ka dhigan yahay marka waa maxay faa'iidadiisa sharcigan waa sharci nidaaminaya hagaaya maamulaayo dhammaan isgaarsiinta dalka inta xuduudida Soomaaliya loo yaqaan sharcigan wuxuu abuurayaa hay'ad liya hay'ad isgaarsiinta qaranka hay'adaas oo maareyn doonto maamuli doonto dhammaan mowjadaha hirirka iyo isgaarsiinta dalka uu leeyahay marka laga reebo kuwa ciidamada iyo kuwa amaanka sharcigan wuxuu ka dhigan yahay inaan ka kaaftoono baryadii faraha badneed sababtoo waxaan ognahay haddeen rabno ciidamadeena shaqaaleheena inaan mushaar siino haddeen rabno adeegii bulshada inaan wax ka qabano oo waxbarashadii shaqo abuuridii dhammaan in wax loo baahan yahay dhaqaale dadka dibadda markay mucaawinada ay noo soo diraan waxaa laga soo qaadaa cashuurta dadkooda ay ka soo qaadeen wax naga siiyaan annagana caalamka markay intuna waxaan ma dadkiina cashuur qaadataan sektorka ama qaybaha ugu badan ee cashuurta ka soo xaro kartana waa isgaarsiinta isgaarsiintana waxa naga hortagnaa kaliya in sharci loo helo sharciga marka wuxuu ka dhigan yahay in daqligi gudaha kor loo qaado si mugle kor loo qaado taas wuxuu ka dhigan yahay marka inaan dhiibi doono ee noo fudaa doonta dhammaan mushaaraadki iyo waxyaabaha kale adeega bulshada ee dawladda inay u qabato ee sharcigan wuxuu kale ka dhigan yahay amniga inuu wax ka qabto wuxuu rajis gareynayaa dhammaan simkaarada wixii hore loo bixiyay iyo waxa la bixi doono waa waajib waana qasab waa sharci in la diiwaan geliyo waxaad ogtihiin maalin kasta marka wax la qarxinayo simkaar ama telefoon ayaa lagu qarxiyaa haddana ma naqaan cid iskale hay'adaha amniga waxa u fududaan doon inay soo helaan cid iskale ee mas'uuliyadda ay qaado sharcigan wuxuu kaloo aad wax ugu qabanayaa dhinaca daryeelka iyo ilaalinta xuquuqda macaamiisha ee shacabiga isticmaal ilay oo hadda aan wax xuquuq aan lahayn wuxuu siinayaa koow in qadadka la isku furo oo hal sim card ama hal telefoon shirkado dhan aad ku wici kartaan wuxuu sharcigan u damaanad qaadaya macaamiisha in lacagta adeebaysan iyo adeega ladin qabanaayo mid isku jaan go'an oo isu dheelitiran inuu noqdo oo hadda qofku uusan ogeyn ama internet ha noqoto ama telefoon waxa aad ku shubatay iyo waxa lagu sii inay isla eegin in kale cid aad ugu dacwootana ma jirto marka sharcigan wuxuu damaanad qaadayaa in macaamiisha ay helaan adeeg tayo leh la isku halleyn karo lana awoodi karo sharcigan wuxuu kaloo wax ka qabanayaa inuu la dagaalamo monopoliga ama shirkad kaliya ama koox kaliya inuu wixii dhan ay wada haysto sharcigan wuxuu ilaalinayaa shirkadaha madaniga ee soo dadaalay oo runtii abaal nagu leh in maartay qadarinan ugu leh oo muddo badan dalkan wax ka soo qabtay in laga ilaaliyo tartan aan xalaal ahayn laakiin tartanku waa furan yahay maalgashigana waa furan yahay sharcigan wuxuu kaloo damaanad qaadayaa
in dalkan la maalgeliyo sababtoo ah waxaan u baahanahay in dhalinyaradeena shaqo loo abuuro dalkan shaqo badan maalgelin badan lagu sameeyo laakiin waxaan rabnaa maalgelin aan dhibaato loogu geysanayn si xaq darro ah shirkadeena wadaniga marka sharcigan waa sharci isu dheelitiran dhammaan bulshada qaybaheeda ka wada qayb qaadatay ka wada tashatay meel marintiisa lahaanshooda lahaanshiisana dhammaan ay wada leeyihiin marka waxaan qabaa sharcigan in wax badan uu ka qaban doono hadduu ilaahay yiraahdana inta aan ka soo marnay hirgelintiisa waxaa noo dhiman dhaqangelintiisana way ka culustahay marka waxaan ka codsanayaa dhammaan xukuumadda labada gole shacabka iyo shirkadaha intay ka qayb qaadatay hirgelinta sharcigan sidoo kale annagoo isku duuban inaan u istaagno dhaqangelintiisi taasoo ugu horeyso abuuridda hay-adda isgaarsiinta qaranka oo sharciga qoraya maalinta madaxweynaha uu siixo faafinta rasmigan ee ku soo baxdo muddo 9 cisha in hay-addaas lagu soo dhiso howshan la dhaqangeliyo waxaa kaloo sharciga aad hoos ugu xariiqay qodobkiisa 54 252 furaha 252 waa hanti qaran oo dhammaan shacabiga Soomaaliyeed ka wada dhexeeyo faa'iidadeedana shacabiga Soomaaliyeed waa in ay heshaa gacanta dowladana ay ku soo noqoto sidoo kale lambarada la isticmaalo waxaa iskale shacabiga Soomaaliyeed hay-addaas ayaan maamuli doonto sidoo kale astaanta qaran ee internetka ee loo yaqaan .so waa hanti dowladeed waa hanti umadeed shacabiga adinka iskale adinka gacanta dowladda ayaan ku soo noqon doontaa waxaana maamuli doona hay-addaas la abuur doona marka maanta waxaynu haysanaa hadduu ilaahay yiraahdo markuu madaxweynaha siixo sharci ee damaanad qaadaya lahaanshihii isgaarsiineed ee dalkan in ummada Soomaaliyeed ay yeelato gacanta dowladda ay ku soo noqoto marka sharci intaas aan ugu gudbo wasaaradda waxay kale ku dadaashay inay soo celiso kaabayaashii isgaarsiinta dalka oo runtii maqan waxaynu ka bilaawnay hay'adaha dowladda ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho inaan dhigno qad fiber optic ah si internet waafi ah loo siiyo infrastructure-ka uu dhamaaday waa laba xarig oo isku dul wareego si haddoo mid go'a mid kale loo helo wasaaradda gaashaandiga arrimaha dibadda ilaa iyo wasaaradda oo dhan 15 goobad ayaa la geeyay 26 wasaarado ama hay'adood ayaa wax ka qaadato 20 sano soo socotana internet bilaash ayay heli doonaan runtii capacity-geedu waa yar yahay laakiin mar haddii infrastructure-ki ama kaabadihi ay jiraan waa la kordhin karaa wuxuu kaloo leeyahay haddii labada xarig ay go'aan wax ka sii dhacaan wuxuu leeyahay microwave in lagu soo gudbi karo goobahaas oo dhan oo point to point wax loo yaqaan lagu gaarsii karo waxa kaloo wasaaradda u soo urtay muddadii yarad ay jirtay in dib ugu guurto wasaaraddii boosada isgaarsiinta loo yaqiinay oo ugu dambeysay 27 sano ka hor in wasiirada iyo shaqaalaha goobtaas ay ku wada shaqeeyaan waxaan maanta u guurnay wasaaraddii waxaynu ku wada shaqeynaa wasaaraddii taasna waxa maartay ku soo gashay runtii madaxda sharafta leh oo madaxweynaha ugu horeeyay prime minister-ka oo runtii noo fududeeyay iyo ciidamada amniga ha noqoto nabadsugida iyo booliska oo damaanad qaaday amniga wasaaradda iyo mas'uuliyiinta iyo shaqaalahaba marka waxa wasaaradda runtii intaan ku talagalay inay ka badan ayaa noo qabsomay marka su'aashu waxay tahay waa maxay mustaqbalka xagee u soconaa waxaan soconaa in koow in horta aysan soo noqonin wixii nagu dhacay 24-kii Juun oo markii xarigii fiber optic oo go'ay in dalka dhan gaalkacay laga soo baxay black out aan galnay ama dalka dhan internetku uu ka go'ay taas maxay ku dhacday waxay ku dhacday sharci la'aanta sababtoo ah shirkadda keentay adeegaas fiber optic hal xarig ayay keentay wax kayd ah ama backup wax loo yaqaan ma jiro sharcigan wuxuu leeyahay shirkad kasta oo ruqsad la siinayo ama ruqsad la kasta waa inuu leeyahay adeeg waafi ah tayo leh la isku halleyn karo macnaheedu waxay tahay waa inuu backup leeyahay xuquuqna ay leeyihiin macaamiisha waxaynu ku dadaalnay in la helo qad kale waxaynu tagnay dalka Djibouti oo ay yaaliin dalka walaalahanahay oo 7 xarig oo ah kuwa regional ah iyo kuwa continental ama qaaradaha ka yimaada ay soo wada maraan in xarig kale laga keeno si hadduu kan uu go'a mid kale aanu haysano xarigaas oo isku xiri doono Djibouti, Berbera, Boosaaso, Muqdisho iyo Mombasa sababtoo Mombasa loo gaarsiinayo waxay tahay Mombasa waxaa yaal 4 xarig oo kale haddii wax ka soo dhacana Djibouti ee cilad ku timaado inayna adduunka aysan ka goyno dhinaca Mombasa aan ka baxno ama haddii Mombasa oo qadka uu xumaado ama dhibaato ku dhacdo
dhinaca kale inuu ka baxno marka kaabadihii inaan soo celin waxa noo dhiman kaliya marka badda inuu ka keeno waa inaan birrigii tuulag iyo cid kasta aan gaarsino waxaan ballan qaadaynaa haduu ilaa yiraahdo inaan gaarsiin doono tuulo kasta iyo degmo kasta isgaarsiinta u baahan laakiin waxaanu rabnaa si aan u gaarsiino hay-adaha amniga iyo ciidamada in lagala shaqeeyo amnigii in la sugo si aan adeega idiin soo gaarsiino marka waxaan u baahanahay dhammaan gacmaha inaan is wada qabsano si aan idinkugu adeegii aad noo idmateen aan idiin soo gaarsiino waxaan u baahanahay gacanta shacabka waxaan u baahanahay labada gole cid kasta ganacsatada in gacmaha la isqabsado amnigii dalkan la soo celiyo haddii amniga la soo celiyo adeegii loo baahnaa ayaan fuli karnaa dhaqaalihii ayaan kor u qaadi karnaa sharaftii iyo karaamadii iyo dadnimadii iyo maarata qabkii ummadda soomaaliyeed ayaan dib u soo celi doonaa haduu ilaahay raado aad iyo aad ayaa umahadsantihiin wasiirka aad buu umahadsan yahay runtii saxaafadda waxay leeyihiin su-aalo badan baan haysanahay dowladda xoogaha noo soo koob marka waa mahadsantihiin markan waxaan siinayaa wasiirka gaashaandhigga cabdirashiid oo dokumentariga ku arkayseen howlihii uu qabtay mid ka mid ah oo ahaa abu mansuur inuu soo kaxeeyey marka xoogaa intaas iyo ciidankii hawshiisa meeshay maraysa iyo isagaa noo bismi illahi raxmaan raxiim ra-iisul wasaare golaha wasiirada saxaafadda dad kale ka soo qayb galay waa salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu sida la sheegay waa inaan soo koobo qaybta ugu horeysa iga qusaysana ay tahay kow dib u dhiskii ciidamada halkay marayaan inaan la qaybsano ummadda soomaaliyeed meel kastay joogaanba waxaan rabnaa inaan idinla socodsiino ka xukuumad ahaan uu horkacayo ra-iisul wasaaruhu in ciidamadii dib u dhiskoodii meel fiican ay marayso guddigii ciidamada taakulayntoodii ka shaqaynayay la dhisay guddigii kale isku dhafka la dhisay isaga qudhiis uu shaqaynayo soomaali meel kastay joogaanba xidhiirkoodii uu samaynayo si ciidamadii loogu helo dhaqaalihii dib loogu dhisi lahaa si la mid ah adduunka intiisa kale ee naga caawinaysay dib u dhiska ciidamaduna shirar badan oo quseeya qaabkii loo horumarin lahaa ama loo dhaqaajin lahaa qodobadii lagu heshiiyey shirkii London ayay qudhooduna ay socdaan marka 500 ee ugu horeysa isku dhafka ciidanka hadduu ilaa yihaahdo bisha soo socota kowdeedii ayaa inoo qorsheysan inay soo gaaraan muqdisho iyadoo laga kala keenayo maamul goboleedada 500 loogu talagalay tijaabo qaabka isku dhafka iyo ciidanka isla dhaqaaqi karaan 500 markii la yeelo hawshooda la dhamaystirana loogu talagalay inay muddo kooban maxaa yeelay ciidamada imaanaya gobolada laga keenayo ama maamul goboleedada laga keeni doono waxay noqon doonaan ciidanka hadda xoogga dalka ka tirsan ee nambarada leh ee howlgala ee ka howlgala maamul goboleedada marka 45 maalmood oo isku dhafkaas iyo isdhexgalkooda iyo isla jaanqaadkooda loogu talagalay si ay u noqdaan ciidan qaran oo ka kooban dalkao dhan ayaa loogu talagalay marka taas tijaabadeeda bisha soo socota September bay bilaabanaysa hadduu ilaa yihaahdo howlihii kale ee quseeyey ciidamadii lagu heshiiyey howlahoodiina sidaan idiin sheegaba way socdaan oo meel fiican bay marayaan tu la mid ah howlahaas si loo ogaado bixitaankii amisom ee dalka ka bixi lahaayeen waa tii maalmihii dhaweyd laga wada hadlay heshiisyana lagu wada gaaray taas ku dheeda si ku diyaargadowgeedii iyo howlaheeda hadduu ilaah yihaahdo 10-ka bisha September wixii ka dambeeya guddi loo xilsaaray in ay soo qiimeeyaan ciidamadeennu howlahaas iyada iyo siday ula wareegi lahaayeen ayaa iyaguna bilaaban doonaa bisha September 10-keeda wixii ka bilowda hadduu ilaah yihaahdo marka si guud taan soo koobo howlihii ciidanka dib u dhiskoodii si fiican bay marayaan midda xigta uu sheegay walaalkii Nadara ee ku saabsanayd soo wareegidii uu ka soo wareegay Abu Mansuur ururka Al-Shabaab dabcan sida isaga sheegayba muddo hore oo 5 sano ka badan ayuu nimankaasi ka tarasulay meel goonina joogay isagoo intaasna sugayay waqtiga ku habboon iyo uu kusoo biirayay dowladda marka wasaaradda gaashaandhigga hormuud bay ka ahayd laakiin laamaha amniga kale ayaa qayb ka ahaa hawshaas in ma garanaysa ay suurta gasho waxaana ku howlgalaynay ogolaashihii iyo cafiskii madaxweynaha uu cafiyey ragga ka tirsan Shabaab iyo ragga la halmaala Shabaab qudhoodaba marka taasna hadda imaashiisii si fiican baa loo soo dhaweeyey sidaad ka warhayseen iyo isagaba u qirtay midda xigtana ay noqon doonto hadduu ilaahay yiraahdo wadahadalkiina in meel fiican ay marayaan maalmaha dhow ee soo socdana hadduu ilaahay noo garto howlihiina lasoo gunaanidi doono dowladduna ay hormuud ka noqon doonto hawshaas siday ugu gogol xaari lahayd
amniga dalkeena iyo guud ahaan marar habaabintii ku dhacday caruurteena ee ku saabsanayd in si qaldan loo isticmaalo aad baa u mahadsantiin wasiirka aad buu mahadsan yahay markana waxaan siinayaa wasiiradeena Khadiija oo documentary-ga qayb uga jirtay dhalinyaradii iyo hawlihii bay ka hadli doontaa waa mahadsantiin دولت الرئيس وزير رضا دمان حبنا كل الدول الصحافة دم دوينا الصومالية جودي يدبت مل والبرنامج دعوة نايم دمان تين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته طبعا واحد واحد اللي يقوي دينا يسجارة ووزارة دالني رضا يو سبورتيج حكومة الجمهورية الفدرالية الصومالية وهو رجل الوزارة حسن علي قير. طبعاً هذه جمعة من ديري قرشة إلى ذا كما شقينا يسوى وزارة وحكى صور نحب بحي قرشة هولادك وزارة برنامج كرئيس الوزارة حسن علي قير وحكومة برلمان كهرقية كرسوني دنا اللقسية تاسو صلق كويسي أركتي دي مدحوينها الجمهورية ودنا محمد عبد الله فرماجو لحساب تنك مركة وحكى إيمانية وميشاس maxaa ka qabateen waxyaabaha aad sheegteen maxaa ka qabateen wixii aad sheegteen shacabka Soomaaliyeed guud ahaan waxa wakiil uga ah baarlamaanka kalsoonida siiyay hadii wax badan la qabtay waa la sameeynaa hadda muddo aan joogno maalintii ra'iisul wasaaraha halkan uu nagu magacaabay waxay ahayd 22kii Maarso marka la fiiriyo waad arki kartaan uma dhahay inaan ka mid ah laakiin mujtamaac Soomaaliyeed meesha maanta aan joogno aniga xogogaalnimadeyda inta aan wasaaradda wixii aan noo qabsomay aan ka gelin laakiin guud ahaan dalkan ku noolahay markasta waa ogaa xukuumadii isbedelay baarlamaanadii isbedelay waan ku jiray runtii waxqabadka ayaa dadka Soomaaliyeed kala badan muddada aan joogno waana wax la qabtay oo itus oo itaabsi ah waxaana salku ku haya hoggaanka nagu daba taagan inaan dadka Soomaaliyeed u noqno magamayaashan lagu gamo marka aniga iyo magaca dhalinyarada Soomaaliyeed mudane ra'iisul wasaare ugu horeyn mahadsan tan labaad wasaaradda qorshahaas ay ku hawlgelayso wuxuu salka ku hayaa barnaamijkaas aan hore u sheegay waxaana la wadaageynaa dhammaan si wax loogu qabto dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka ku nool maaha kuwa Muqdisho jooga markasta ra'iisul wasaaraha wuxuu sheegaa ama ay dadka Soomaaliyeed ahaan xukuumadda Muqdisho ku nooshin ama dadka Soomaaliyeed qurbaha ku nool Soomaali 3 milyan iyo ka badan rubac dad gaaraya iyo ka badan ayaa maqan kuwana waxay ku jiraan xiriir qaxooti kuwana waa dibad joog waxaana la isweydiyaa ma meel kooban aad wax ku qabataan wasaaradda dhalinyarada sportiga waa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dabadaha kuwa ku nool hadday yihiin kuwa xariiqa qaxootiga ku jira iyo hadday yihiin kuwa daafaha dunida ku nool qorshaha marka barnaamijkaas loo dejiyay guud ahaan haddeer waxaan la wadaagnaa wasaaradaha dhalinyarada iyo sportiga dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir inta aan la gaareyno barnaamijyada iyo siyaasadaha aan loo dejinayo dhalinyarada qaranka iyo midda ku xigta ee sportiga Soomaaliyeed loo dejinayo oo iyada laftirkeeda dad badan oo Soomaaliyeed su'aalay ka qabaan oo aan rabno marka aan soo bandhigno dhamaystirka siyaasadda qaran ee kulankii bay dhabaan ku soo gabagabeynay haddan dhawaanna ra'iisul wasaarahan ku ballansanahay in loo soo gudbiyo xukuumadda kadibna shirka haddeer November aan ku ballansanahay haddii Allaha uu dalo ogolaayo in aan ku soo dejino siyaasadda qaran ee sportiga kulan weynana loogu qabto magaalada Muqdisho gobolka Banaadir dhammaan bahweynta sportiga dunida daafeeyada ku nool in ay ka soo wada qayb galaan cid alla cidii wax ku lahayd ayaa wax ka diyaarisa dhalinyarada Soomaaliyeed marka maanta waxay haystaan siyaasad qaran oo ay ku heli karaan dhammaan xuquuqaha ay leeyihiin oo mid rabaani oo Ilaahay siiyay iyo mid dastuuriga ah oo dalka u degsan
in kastoo wax badan dib u eegista dastuurka ay dhalinyarada ka maqan tahay waa haddeer waxa loo joogo in aan u diyaarino dhalinyarada Soomaaliyeed. Waqtigan hadda la joogo marka waxaa hor yaalla fursada dahabi ah oo la rabo dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan maanta hubo aqoon ku filan iyo garaad ku filan iyo koboc dhaqaale oo ilaa heer ku filan, inkastoo jirto baahiyo badan oo waxbarasho la'aan ama waxbarashadu liidata ama fursadaha shaqo aan jirin ama tabashada gaarka iyo caqabadaha hor yaalla. Haddana waxaan hubaa meelo badan in ay ka soo muuqanayaan waxyaabaha aan soo sheegayo oo dhan waxay ku caddahay siyaasadda qaran ee haddeer laga dheehan karo. Mudane ra'iisul wasaare iyo dhammaan mudanayaal shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, siyaasadda qaranka ee dhalinyarada Soomaaliyeed waxay salka ku haysaa qaraarada caalamiga ah ee caalamka u degsan si ay ula jaanqaado iga raalli ahaada. Intaasoo dhan marka waxay bixinaysaa fursadaha na hor yaalla. Waxa ugu soo horreeya marka in badan la iweydiiyo waa shaqo abuurka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda waxaan uga mahadcelinayaa fursadaha haddeer aan rabo in ay hortiina laga sheegay oo aad ka fiirsateen TV-ga xuskii maalinta dhalinyarada adduunka 12-kii Agoost loo soo bandhigay hadiyaddii ugu qiimaha badnayd dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku bilaabatay dhalinyarada gobolka Banaadir, 1,000 dhalinyaro oo shaqada la siinayo. Iskama imaanin shaqooyinka aan haddana hor yaallo ra'iisul wasaaraha xukuumadda, qorshaha qaran ee dowladda madaxweyne Farmaajo ayay ku dhex jiraan oo aan ka soo dheeganay sidii fursado shaqo loogu abuuri lahaa. Horey uma helin fursadahaas haddii ay jireen. Waxaana loo sameeyey oo hadda wasaaraddu u diyaarinaysaa inay u dejiso qorsho heer qaran ah oo shaqo abuurka ah iyo mid lagu eegayo u sinnaanta fursadaha laftirkooda oo cadaaladda lagu ilaalinayo, ka sakowna wiilasha iyo gabdhaha lagu ilaalinayo. Suuq shaqo abuur xor ah oo mudnaan siinayo shaqo gelinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan. Shaqooyinkaas la siinayo dhammaan waxaa laga siinayaa haddii Allaah uu dal ogolaado hay'adaha dowladda, ciidamada oo u baahan xoog cusub oo nabadgelyada dalka ka qayb qaata. Waxaa la siinayaa haddii Allaah uu dal ogolaado hirgelinta siyaasadda qaran ansixinteeda kadib dhammaan shaqaalaha hay'adda shaqaalaha rayidka in ay si madax awoodda ay u bixinayso una xaqiijinayso dejinta habraac abuurka, tababaro xirfadaysan, dallacsiin iyo xaqsiin, dhalinyarada loo sameeyo in loo sameeyo daqli abuur, in dhammaan hay'adaha wadamada caalamka iyo kuwa qaramada midoobay ayaga laftirkooda siyaasaday ku dhex jirtaa ay door weyn ka qaataan shaqasiinta dhalinyarada. Wadamada caalamka iyo hay'adaha UN-ka ayaga laftirkeeda siyaasadda qaran ee dhalinyarada waxaa ku dhex jira in ay shaqo abuur ka bixiyaan dhalinyarada. Waxaana ugu horreeya waxyaabaha aan sida gaarka u ifinayno in ay joojiyaan shaqaalaha ajaanibta ah ee laga keenayo dibadda iyadoo ay joogaan dalka, dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo dalka wax u soo bartay, fursadahaasna laga faa'iideysto. In dhalinyarada loo ogolaado in ay ka mid noqdaan wixii ka dambeeya dib u eegista dastuurka iyo howlaha noo yaalla. Madaxdii maanta waayo ra'iisul wasaaraha wuxuu yiri 25% waxa ka awood badan 75% oo ah milkiilayaasha dalka. Maxaa diiday inay noqdaan marka madaxweynayaashii berrito loo diyaariyo ra'iisul wasaarihii inay noqon karaan wasiiradii iyo xildhibaanadii? Marka agaasimayaal, safiiro ilaa heerka ugu hooseeya ee xubnaha hay'adaha dowladda, intaas marka laga soo tago waxaa la rabaa laftirkooda dhalinyarada in la baro sidii shaqo loo samayn lahaa. Wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta waxyaabahan iska kaashanayno ayay ka mid tahay in ayaga laftirkooda la baro sidii ay shaqo u abuuran lahaayeen dhalinyaradeenna. Horumarinta barnaamijkaas wuxuu noogu jiraa simo weyn wacyigelinta in shaqada
iyo shaqaaleyntaba la baro hirgelinta tababaro ku haboon suuqa shaqada sidii ay uga qayb qaadan lahayn kor u qaadista dugsiyada farsamada gacanta iyo kuwa xirfadaha laga baranayo samaynta barnaamijyo maalgelineed oo loogu raadinayo in ay amaah la siiyo laftirkooda tallaabooyinkaas oo dhan waa lama huraan waana in ay u diyaarisay xukuumadda ra'iisul wasaare xasan cali qeyre wasaaraddeeda dhalinyarada isboortiga in la sameeyo waxbarasho ku salaamaysan baahida dalka ka jirta intaas markaan isku soo duuduubo kunka hadda ugu dambeeya oo ra'iisul wasaaraha ee iclaamiyay waxaa loo dhiibay gudoomiyaha gobolka banaadir mudane taabid cabdi maxamed ahna duqa magaalada muqdisho wuxuu u saaray guddi oo uu madax ka yahay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada xogeyaha guud ee gobolka ka mid a sida haddaba aad ka arkayseen waxaa loo qeybiyey 17 degmo ee muqdisho 17 degmo waxaa loogu sii qeybiyey in ay noqdaan dadka laga keenayo gabdho iyo wiilal iyo dadka baahiyaha gaarka aqaba dadka baahiyaha gaarka aqaba markaan leenahay waxa waaye naafada indhoolayaasha curyaamiinta dhagoolayaasha dhallinyarada gobolka banaadir ku nool waxaa lagu soo xulayaa in lagu soo aruuriyo dad badan waxay isweydiiyaan kunkii ra'iisul wasaaraha wareejiyey iyo wasaaraddiinna goormay bilaabayaan iyo wax afka inay ahaato guddigaas loo saaray soo ururintiisa waxay soo gabagaboobaysaa horraanta bisha September haddii ilaahay yidhaahana waxay bilaaban doontaa 10 ilaa 15 September haddii allaha awoodda leh ogolaado iga raalli ahaada su-aalaha faraha badanaad la soo guuxaysaan intaasa ku ekeeyey inta kale dib ugu soo wasiir khadiija aad bay u mahadsan tahay markan waxaan siinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada sidaad ogtihiin documentariga waxaa ku jiray arrin waddanka aan weli ka dhicin oo xukuumaddu ay ku guulaysatay oo ah sida loo xakameynayo deeqaha waddanka soo gala ee waxbarasho marka wasiirka in yaroo kooban arrinta inuu ka yiraa bismillaahi raxmaan raxiim ra'iisul wasaaraha xubnaha ka socda golaha wasiirada halkan fadhiyo iyo madaxda kale habeen wanaagsan adinkana waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan iyo dhammaan shacbiga soomaaliyeed meel kasta ay naga fiirsanayaan aniga waxay la tahay waxaa noo bilowday dhaqan wanaagsan kaasoo ma arkaysaa aan arkayna caawa isla xisaabtanka inaan hortiina soo fariisanno aada su-aalna weydiisaan waxaan qabanna aan idin sheegno waxay la tahay waa waxay daliil u tahay sida aan diyaar ugu nahay in nalala xisaabtamo taasina waxaan rajaynaa inay noo sii socoto annagoo ku jirna hadda isla xisaabtankii aniga runtii arrintan shaqsi ahaan iyo wasaaraddeeda waxaan uga jirnaa safka hore waxaan abuurnay nidaam shaqo oo aan rabno inaan ku xisaabino dadkana aan ku ogaano iyo qaabkay u fikiraan maalin walba oo talaada ah waxaan u dhigay dadka shacabka ah bal horta inay noo yimaadaan oo aniga aan la kulmo shaqaalahaygay la kulmaan ee nasiyaan feedback wasaaradda sida u shaqayso waxay tabanayaan waxay u baahan yihiin taasina waxay daliil u tahay in ayadana laysku soo dhaweeyey shacabkii iyo xukuumaddii waxay la tahay taasi waa tan keentay inaan sii fakerno waad ogtihiin tuhun iyo shaki ayaa laga qabi jiray xukuumadda cid kastana way ka qabtaa wax la qarinaya ma aha taas annagana waan ku jirnaa wasaaradda waxbarashada khaasatan arrimaha la xiriira scholarshipka taas waa wax weyn oo dadku ay mar walba ay ka fikiraan arrintaas runtii si aad u gundheer aan uga fikirnay waxaan u sameynay markii dambe guddi xor ah oo arrintan maxaan kuu sheegaa ka shaqeeya oo nala kor joogteeyo nala ogaado meesha ay ka imaanayaan nambarkan waxbarashada deeqaha dadkan masaakiinta loogu tala galay iyo in loo maamulay wixii si cadaalad ah la raacay shuruudihii la dejiyey dadkii ku habboonaa in wixii ay heleen in kale taasina waa wax ma arkaysa aan annaga xaggeega iyo dadka tiimka ila shaqeeyba aysan gorgortan ka gelaynin markaan u soo laabto waxyaabaha la qabanayo ama aan soo qabanay way waaweyn yihiin laakiin waxaan soo koobayaa waxaa ka mid ah aada ogtihiina lagu diirsaday imtixaankii shahaadiga ahaa oo dugsiga sare oo
جهدي وين أقوله لكن أكو قولي سنة الحمد لله سدح الباطن كن أي قاطي ومانت شهادة شهادة سكندري سكول كهايستو أنا أقول بيني دنيا ملا بدنو كم ده خاصة الدل كان حرير كلنا شهادة ده مانت دولة ده الأنسحية أقبل أيان ومركز أرنتا سأتاي قول وين ولا سوغاري وحاتاس أيضا مركز بربر سعتي منهج كي قرنكا وأنا أصنا كو قولي سنة إن سوغب جبينا فريموركي كاسين وحو كينا يا إن سند كان سند دوكسيات كا هدي إلا إيرا هدو لبادو كون إيطادبي طبانك إسدي طبانك دالكو إدل وكاتنقن قلايا منهج كاس ومركاس عن سند كدبنا أي سورة قليسو إن امتحان كي كلو شهادي قاها دوكسيقا هو سردحي عن قاد الدونو مركا تاسي وحي كينيسا تلابو ماركيسا ودالكم كسو نقونا يوح برشي سنة أي دب أي وسو نقونا يسددكي سومالي دانا أي نقونا يان كويس كميدة شرعي وحبرشة واد أكتهين قلها وزير دو دافع برلمان كي سجايا هدي عن شرعي قاس عن كوجولة سنة إلا أنصحيانا تايد وحبرشة دا وحين قونا يسامد آد وكعده عن نقن قلنا دي لا يرادو وستاندرز كي وحبرشة هيرك إذا كلو دوانو دم دوكسي هوسة كي لحي كي سرة وجان قوينا يا سيدي لوجا شقين لها مركا شقا كإيمان دونتو مركا وحن لنا هيكسي فوق marka ugu dambeeyso waxaan jecelnahay inaan keenno nidaam waxbarasho oo horseeda in la helo horumar bulsho cadaalad wadaniyad nabadgelyo horumar waar waxaan aaminsanahay waxbarashada inay masuul ka tahay waxa socdo idil horumarka inay ayda keenaysa dhaqaalaha oo faqriga ay dadka saareyso nabadgelyada inay ayda markaysa ay lafa dhabar u tahay dalkan oo la kaxeeyo oo markaysa dimuqraadiyad iyo markaysa dib u heshiisiin la keeno waxaan aan aaminsanahay waxbarashada inay lafarabar u tahay marka taas waa higsi aan leenahay aan ka shaqeynayna hadii Ilaahay raado waxaan doonaynaa inaan keenno wasaarad awood leh oo shaqeynaysa oo shuruuc iyo siyaasad markaysa hagaysa leh dad u qalma ay meesha fadhiyaan oo maxaan ku sheegaa la helo manhaj midaysan iyo adeeg waxbarasho oo si sahlan loo heli karo oo fudud yahay kaasina waa baahida waxbarasho dastuurka ay tilmaamayso waxa la tahay wixii kalo aad haysaan aad jeceshin inaad weydiisaan waxa ka sheekeyso doona marka dad waqtigu noo yar yahay intaas aan ku soo koobay aniga assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh wasiirka aad buu maadsan yahay waxaan ku soo gabagabeyn doonaa markaan sidaad la socotaan siyaasadda dawladda waxa saldhig u ah amniga in wax badan laga qabto madaxweynaha markii doorashada uu ku jiray ilaa markii la doortay kadib waxyaabaha uu ku celcelinayay waxa kamid ah in ahmiyadda koowaad la siin doono amniga marka hadda waxaan u maleynayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasto joogan shaki ugu ma jiro gaar ahaan reer Muqdisho waxa amniga laga qabtay in marxaladda maanta aan ku jirno iyo halkii la joogay shalay meesha ay mareys xukuumaduna talaabada ay qaaday oo ay wax ka qabtay waxaan siinayaa gaasimaha hay'adda sirdoonka qaranka wasiirka amniga ayaan siinayaa kusoo dhaw bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin wa sallallahu ala sayidina muhammad wa alihi sahbihi sallam mun ra'iisul wasaare golaha wasiirada taliyahna wasuugada marti sharafta kalbahda saxaafadda ayuu ku salaamin salaanka assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh een salaan kadib waxaan rabaa inaan soo koobo een amniga saaulu socotaan dawladdan waxa saldhig u ah nabad iyo nolol nabad la sheegaa waa amniga marka amniga wax badan ka qabanay waxa kamid ah xakamaynta hubka oo magaalada Muqdisho markay dawladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la doortay iimaanta ee ra'iisul wasaaraha marka la magacaabay golaha wasiirada wax badan isbeddel ka dhaca dhanka hubka ah in magaalada Muqdisho maanta allama hadiisu aan lagu wadan qoraga BKM sidoo kale dharka militaryga oo qof walba u qaato ganacsatada qaadin jireen in shirkadaha amniga ay qaadin jireen in sidoo kale aan mamnuucnay aan magaalada lagu wadan in sidoo kale waxaan ku guuleysanay ciidamada aan isku dhafno xooga dalka ee ka kooban militaryga booliska iyo nabad sugada oo si wada jir ay ugu shaqeeyaan xasilinta magaalada Muqdisho waxa intaas ku dir lahaa alle mahadiis ah aan anagu mahadcelinayna in hadan soo qaadano dhacdooyinka dhici jiray bisha July August hadan ka soo bilaabo 2013
وحد عدن يو إنك قرح لله بيكسده إن سيدوك ال 2014 كمحكمة الله قالوا سيدوك الواحن كهذا لو بيش جولاي سيدوك ال 2015 كي هوتر جسير لا أتاعو سيدوك ال 2016 كي البرك لا أتاعو وقال ما هدي 2017 كي إن واحد قرح بيش جولاي هل قرح وكدعه باور لصور دقي وده مكة المكرمة مركو دريمي كرتان إسبدر كاسوين سيدوك ال بيش جولاي أو أغسطس أن عاو أنفرنو هل قرح أول فشلي عيد ماذا أو جاري مكة المكرمة لصور دقي أنقفنا وحكو جار أن لما هدي سوايا دعري مركو دريمي كرتان إسبدر كأي جارته حكومة دام إن وأنا أنت سأل ما هدي سبحان إسكودينا إن أنت سكسي الله بلعبنو ما هن هدف كينا هدف كدوردنا ما هن مقالة مقتشو وكلي وكو تجي دونا مقالة مقالوين كلي ودنكا المحرر السيدو كلينا نهوستا كحريقو وسارد أمنيق وحي أنسحيسي أما قوله يسيرد أي جيسي لابا شرعي شرعي كوادنه لدقالن كاركيحي سيدا سيدو كلي شرعيق حكمين تهوبك مارك ما هن هدف كينا كلينا إن أن كشقينا أمنيق سيدو كلي وحن كشقينا وسارد سي أهرمان لهيد إن سيدلو هل هاي شرعي كالهيق دالكان marka labada sharci waan gudbinay baarlamaanka loo gudbiyay marka waxaan ka rajaynayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed iyo aqalka sarba inay labada sharci noo soo dejiyaan si oo wadanka looga helo kala dambeyn xakamaynta hubko kale sharciga wadanka inuu quseeyaa sidoo kale dagaalanka argagixisada sharcigaas uu quseeyaa marka sharcigaas wuxuu kaabayaa sharciga isgaarsiinta marka masaaladaha way isku wada laabtaan waana mahsantihiin waqtigo gaaban dartiis waxaan fursad siinayaa agaasimaha hay'adna uu soo dhaneysa وما ستين ادي ادو ما سي هي وزيرك مركن waxaan u maleeynaa doorkii saxaafadda ayaa la soo gaaray mudane raisul wasaare waa tahay waxaan seenayaa agaasimaha hay'adda nabadgelyada qaranka assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mudane raisul wasaare golaha wasiirada ee sharafta leh ee asxaabtiida baarlamaanka aan meesha fadhiisan u jeedo dhamaan baxda saxaafadda way salaamay salaam kaleekum warahmatullahi wabarakatuh ee waxaan rabaa inaan isoo koobo ee dabcan waxaan rabaa inaan warbixinada ka siiyo ee guud ahaan ee hawlaha amaanka iyo horumarada laga gaaray ee waxana ila tahay in meel qaati mudonta ay tahay 9kii cishe la soo dhaafay in xaaladda amni ee magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda ay wax badan iska bedeleen kadib markii la aasaasay ciidanka loogu magac daray ciidanka xasilinta magaalada iyo xakamaynta hubka ee magaalada Muqdisho kuwaas oo hormuudka ahaa inay fuliyaan howlihii loogu talagalay xasilinta ee magaalada Muqdisho howlgalladoodana waxaa indha u ahaa xuraan iyo sirdoon ciidankaasu wuxuu si joogta ugu baacsanayay cadawga goobaha ay ku gabadaan gudaha iyo daafaha iyo banaanka magaalada Muqdisho taas oo horseeday in si muuqata oo hoos ugu dhaco weeraradii iyo waxyeeladii argagixisada ay ka geysan jirtay magaalada Muqdisho weeraradaas oo isugu jiri jiray weerar isqarxin iyo dagaal bambatuur dilal qorsheysan baad shacabka si joogta loogu geysto waxaan aaminsanahay in howlahaas ay hadda aad u yaraadeen waxa kale oo la socotaan in qatar joogta cadawga ay uga ma jireen airport-ka magaalada Muqdisho hoobiyaal ay ku garaac jireen madaxtooyada ay si joogta u soo beegsan jireen hoobiyaal ay ku garaac jireen waxay taasuna ay dhamaantay kadib markii ciidankan xasilinta la aasaasay ciidamada xasiluntu waxay si joogta ugu howlgalaan isgoysyada xaafadaha iyo luuq kasta ee ku jira magaalada Muqdisho waxayna si joogta u soo qabqabtaan hub miinooyin iyo dagaalyahanna al-shabaab ah waxa xoogaystay tirada dadka la soo qabto argagixisada loo soo qabto waxa xoogaystay dadka isku soo dhiibay dawladda ee danaynaya inay ka soo baxaan al-shabaab ha noqoto dabaqada dhexe iyo dabaqada sare iyo dabaqada hooseba waxa runtii hoos u dhacay in cadawgu si xura ugu howlgalo magaalada Muqdisho ama ha noqoto asagoo hubaysan ama asagoo qaraxyo fulinayaba waxaad la socotaan haddii qaraxyo fuliyaanna ama dhibaatooyin isku dayo in dhibaatooyinkaas la yareeyo waxaad la socotaan intii aan howlgalkan bilaawnay ilaa 10 qarax oo muuqda inaan ka hortagnay oo ay ku jiro kii hooyooyinka
oo 15kii May loogu talagalay in lagu carqaladeeyo fantasy 15kii May waxa ku jiray kii magaalada maxalli jiray xaafada Madiina een waxa ku jiray waligeen ma arkin ma dhici jirin in siinka dheer qarax uu ka dhaco taasna waxa sabab aheeday in la hoos lagu hor istaago cadawga in ay qarax la soo galaan hadii faraha hortooda wax ka baxsadaan si xikma ku jirto loo controlo ama ii sheegay waxaan ku dhahaa cadawgaas waxyeeladiisa loo controlo la socotaan dhowrkii qarax ay isku dayeen jidka ama kala makarama inay isku dayeen in waxyeelada shacabka soo gaartay ay aad u hooseysa marka loo fiiriyo ku harato waxaan rabaa inaan idiin sheego in howlaha sirdoonka aad loo kordhiyey si tartiib tartiibana indhalaantii aan uga baxayno oo hadda aan naqaano qaabka cadowgu u dhisan yahay aan naqaano sirdoonkiisa aan naqaano goobaha uu degan yahay aan naqaano tirada cadowgiisa aan naqaano sida uu isku maamulo marka taasna waxay u sahli doontaa in si fudud loo weeraro loogana adkaado cadowga haddii ilaahay yiraahdo shacabka soomaaliyeed markan fiiriyo guud ahaan kalsoonida dowladda iyo ammaanka uu ku qabana waay soo taraysaa waxaan ku dhahaa dowladdana waxaan ugu mahad celinayaa sida joogtada ah hoyli howlbale ee ciidamada ay gacan u siiso inkastoo aan weli dareensannahay heerkii taageere aan u baahnayn inaan weli helin laakiin mudan ra-iisul wasaare adiga xukuumaddaaduba runtii ciidanka muraalkiisa iyo daryeelkiisaba guud ahaan aad u fiican yahay waxaan rabaa oo kale rabaa inaan sheego qorshaha ay tahay muddada soo socota inaan sameyno aniga iyo tiimka xasilintaba balaankiin wuxuu yahay qorsh lixda bilood ee soo socota labada shabeelle iyo magaalada muqdisho ammaan la ysku hallayn karo inaan ka dhisno inaan ka hagaajino aniga waxaan aaminsanahay howlaha ammaanka in la fuli karo oo laga shaqayn karo laakiin dayacaad ay jirto waxaan jecelnahay dayacaddaas in laga baxo haddii ilaahay yidhaahdo gurigan tiiro la-aantiis ma shaqayn kare waxaan rabnaa inaan u gudubno gobollada khaasatan kuwa caasimadda xiriirka leh sida shabeellada hoose shabeellada dhexe baayi bakool hiiraan oo ammaan waddan oo laysku hallayn karo isku xiran oo aanan ahayn hal bugca keliya in focus kala saaraya laakiin si caama loo eegaayo ammaanka taasna waa insha allaahu dhismihii ciidamadana waa noo socdaa qorshayaasiina waa noo socdaa mar dhowna waa fuli doona haddii ilaahay yidhaahdo oo markaas laga saaro adduunka kalsoonida darada uu ku qabo dowladdu leeyahay laguma aamini kara inay ammaanka hanato amisomta 20-ka kuna yacnii aan bilaawno inaan anagu ammaankii la wareegno tan kaleeto la rabana de jileeca dowladda laga tumaayana laga baxo haddii ilaahay yidhaahdo meesha annaga culayskan haysta ra-iisul wasaare keliya ma ahan shabaab cadowga dowladdu waa badan yahay koow waxaa ka mid a qabyaaladda waxaa ka mid a qaybsanaanta iyo qoqobnaanta waxaa ka mid a awoodda dowladdu aan la aruurinaynin xilligan markaanoo kale lagu jiro waxaa la rabaa urursanaan dowladnimada iyo awoodda inay jirto waxaa ka mid a ii sheegeen shacabka soomaaliyeed oo mar kasta aaminsan dowladdii cusub timaadaba xilli kooban inay dhaqdhaqaaqays kadibna ay niyad jabaysay howlaheeda hoos u dhici doonaan insha allahu taasna ay si dhici doonin aniga iyo didiila ii muuqata haddii ilaah yidhaahdo ammaankuna insha allahu waa ka sii rayn doonaa gobolladu ku fidi doonaa ciidamada inana si joogta ayay kalsooni u heli doonaan cadowguna si joogta ayuu u niidjabi doonaa guuldarana insha allah uu soo wajoon doontaa wixii hadda su-aalaha ka yimaadana waa ka jawaabi doonaa mahadsantiin waa tahay in yaroo kooban waxaan kusoo gabagabaynaynaa wasiirka cadaaladda waad aragteen amnigii howlihii la qabtay cadaaladdii dabcan dad badan baa isweydiinaya inuu isagana laba kelimo ka yidhaahdo wasiir soo dhow bismi illaahi raxmaan raxiim ra-iisul wasaaraha golaha wasiirada iyo qiibaha warbaahinta halkana la jooga asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu kolley cadaalad haddaa la yidhaahdo waxay galaysaa meel kasto marka ugu horeysa warbaahinta maantana la joogo cadaaladda naftooda ayaga way soo galaysaa qalankooda waa ammaano qoolkoodana waa ammaana haddii saas loo sameynayna waxaaway cadaalad darahay soo galaysa horta taas inay qaataan waan jecelahay annagana wasiirada iyo dadka mas-uuliyiinta meesha ka hadlay iyo hay-ooyinka aan mathilno iyo arrimaha ka hadalnay waajibaadkana saarana ayagana waxaa waay cadaaladda wayna galaysaa prime minister-ga noogu weyn yahay
عدالتي كلي ونسوق على سانة جن إن إنساس وقاضنو ينجعل هاي وحي رهدان وزارة أنكه الله هل كان وحلو شيء جاي شروع بعدين نوم عركتي قلها وزيرة لكاني وحن إلهي كم هاد علينا يا إن كسميني وح شروع ذقرته وزارة عدالت واحد سنة وحن سميني مركن أرنني شروع ذلك إن أي دد أجانب أي قريان مقالوا إن كلان لغو قري واحد سوى أهير قشي إن أي هاد دي ويجسكو سميان مسقرين لح إتبان شرعي وبذي ذو هاد اللي جي قلع وزير ذو أو كجرو شرعي إزقار سنتو هاد وزير كهلا يي وحانا قوان سنة شروع ذلك إن لغو قرو ذلك أف سومالينا لغو قرو وزارة هنا أيسو قطبيان لحاشها شرع جاس شعبك إذا دوينها سومالية أي لهذان وزارة دي بحبين بنقص ميني سفي عم بيش قين هسا وحيابها النهر تاعن وعن ربنا إنا نسمينه أولين أنكو قد جرنه وحكمة ها أقوم يمسن قاله هذا قرصارك إنا نسمينه أرنت أنكو مشغول سنة هاي waxaan kale aan ku mashquulsanahay maxkamada dastuuriga oo dalkan u baahan yahay inaan sameyno waxaan diyaarinay sharciyey la dagaalanka musuqmaasuqa hadda hanta dhowraha sheegay gudigaasna inaan sameyno asagana waan ku tala jirnaa waxaan ku tala jirnaa inaan diyaarino macad oo lagu tababaro garsooriyaasha iyo qareenada dalka arintaasna waan ku tala jirnaa waxaan ku tala jirnaa oo hadda meel gaba gaba aan noo marahayo xafiis lagu magacaabo xafiiska cabashooyinka dadweynaha iyo talabixint oo loo baahan yahay shacabka oo dhabaateysan inay tagaan talabixina ay helaan xafiiskaas oo aan rajaynayno inay ka soo bixi karaan meel oo lagu xaliyo khilaafaadka ayadoo maxkamadaha gaarin xafiiskaasna wuxuu caawin doonaa insha Allah maxkamadahana dib u habeynba ku socota waxaan ogaanay in aan u baahanahay cilmi badan iyo aqoon badan inaan siino garsooriyaashan iyo maxkamadahan waxaan aaminsanahay wax hadda noo dhisan inay meel fiican laga bilaabo ay yihiin wixii aan noo dhisan hadda aan qaadano tababarno wixii la hagaajin karana la hagaajiyo taasna waan ku tala jirnaa waxaan kala ku mashquulsanahay dalka maadaama oo federaal uu galay nidaamkii garsoorka oo dalku ku shaqeyn lahaa ee dowlad goboleedada hadda ay jiraan nidaamkaasna asagana wada tashiisgiisa noo socda marka jaamacooyinka iyo kulliyadka oo lagu barto shuruucda dalka waxaan rajaynaynaa in xiriir weyn la sameysano waxaan dareemayaa labadan bari in kulliyadka shuruucda lagu barto ay aad hadda mashquul u noqonayaan oo garsoorka hadda loo soo jeestay waxaan kula talinayaa dhalinyarada dalka joogto inay bartaan shuruucda khaas ahaan shuruucda badda oo hadda aan dareemayo in dad badan ku jirin inay ay bartaan marka wasaaradu waxay diyaar u tahay inay dhisto oo la diyaariso shuruucdi dalka institutionadiisa lagu dhisay lahaa hoggaanka ra'iisul wasaaraha oo arintaasna aad iyo aad baan ugu mahadcelinayna arintan kale oo la dagaalanka musuqmaasuqna dabcan arin muhiim ah way insha Allah waan kala shaqeyn doona hanta dhorka sharciga si loo dhameystir lahaa wa mahsantiin assalaamu alaykum wa rahmatullahi wasiirka cadaalada aad buu mahsan yahay waxaan u maleynaa markaan xukuumadii wixii ay qabatay way noo sharaxday dhamaanteen shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogana uu arkay barnaamijkan bil kasta la qaban doono magaciisa waxa la yiraahdaa maqal dadkaaga dadkii wixii ay qabeen cidii laga maqli lahaa waa saxaafadda caawa halkan joogta iyagii ayaan markan aan bilaabi doonaa su'aalihii ay weydiin lahaayeen xukuumadda ugu horeeyay ra'iisul wasaaraha in ay su'aalahoodii bilaabaan marka waxaan jecelnahay qaabka aan su'aalaha u sameyn doono waxaan wici doonaa idaacad kasta ama telefishin kasta qofka ka socdana makarafoonka halkiisa loogu geyn doonaa markaas ayuu su'aasha uu qabo u soo gudbin doonaa
مدحت قرن كوجه الرئي رسلو سارها وهالكان شو مركا أدب وما سنتهين سومالي كابل تي في قلي راهو أيان تعلنا هاي إن أكو بلاونو مكرفون كا أدي مركور مجا عاجا يو كوبلاو بسم الله الرحمن الرحيم مجا عجوا حسن الشيخ أحمد عدة وحن كسر على تلفزيون سومالي كابل aad baan horteeda ka mahadcelinaya wararka quruxda badan ee dawladda iyo xukuumadda waatay okay aad baan ra'iisul wasaar adiga iyo xukuumadaada horta markii hore idinku mahadcelinaya runtii waxaan abaarayaa amaanka sida wasiirka amniga wasiirka kaabsaandhiga iyo taliyaha gudda way joogan amaankeena ka shanqariyeen wax walba amaan ugu horeeya marka waxaan su'aasha koowaad ka dhigayaa mar hadii amaankii laga hadlay horta xukuumadu xagee deganta koow xukuumadu ma waxay deganta madaxtooyada agaarahaada iyo taliyaha ciidanka iyo kulli maalka ay degayeen mise ayaga laftirkoodu dadweyne ku dhex jiraano magaalada dhexdeeda iyo maaragtay wardhigley yaqshiid horwa iyo ayagu waa degan yihiin si aanay u qeyn sicirka muxuu ahaay qiib aad u sareeya laakiin dadkii degana halkaasii hadii aan wasiirkii taliyihii nabad sugida wasiirkii amnigu aanay dadka dhex deganayn horta amnigu sidee buu yahay oo maxaa ku soo koobay xukuumadii wadada Makkah al Mukarrama madaxtooyada iyo meelahan maxaa ku soo koobay maxay dadka u dhaxgali waayay waa su'aasha koowaad su'aasha labaad waxa ay tahay ra'iisul wasaare xukuumadaada reshuffle inaad ku sameeyso ma doonaysaa mar hadii warar badan ay soo baxayaan ay sheegayaan in xukuumadu meelaha qaar kood siday u abaarto ay dadku wax ka sheegayaan xukuumadu ay kala hadlayso warbaahinta warar kala duwan ay markii ay dhacdo siday u wajahayaan aanay wanaagsanayn iyo su'aashii saddexaad oo ah wasiirka ganacsigu wuxuu soo saaray in la kala diro ganacsatada rugta ganacsatada ah rugta ganacsiga waddanka wasiirku waxaan maqlay in uusan in wasaar in ra'iisul wasaaraha xaggiisa uu ka soo baxay warar sheegaya in uu wasiirkii u yeeray ama uu arintaa inuu kala hadlo rabo ra'iisul wasaare wasiirkaagu shaqada uu qabto ama uu ku asagu qabanayo xaq ma u leeyahay sida wasiirka ganacsiga kale inuu awood u leeyahay in hay'adaha hoos yimaada oo macnaha uu hadii uu arko inay sharci darro yihiin inuu asagu talaabo ka qaado waad maasantahay ra'iisul wasaare بسم الله الرحمن الرحيم حسن عدة رنتي وحنور تقاد كاغا ما هذا علينا يا سؤال هذا وافقة سؤال هذا نويدين يسو وحي أم غضان لنا ترنتي تاينين آد حقوقا لوا قارهان سؤال هذا قار كودنا وحنور أركا إني قيب كتهاي إن صحافة دي حكومة دي كودة مناقشة دان arrimaha amniga waarun arinka koowaad madaxtooyadan ku dhex jireyna mise shacabka Soomaaliyeedan soo dhex galeyna amniga wax ma ka tareysa ha waa in amniga wax laga qabtaa si xaafad walba ay u noqoto xaafad xamar kamida waa in amniga wax laga qabtaa si dadka dhaqaalaha ama mushaarka soo galo ugu filnaado waa in xamar la ogaadaa inay 17 degmo tahay waa in la ogaadaa xamar inaysan ahayn jidka Makkah al Mukarrama ina marka horta xukuumadda su'aal saasa weydiisid wasiirka amniga ee gaashaandhiga ee taliyaha nabadgudii wasiirada kale ay fadhiyaan shacabka Soomaalida ina daawanayaan waa arin meesha ku jirta waa waxyaabaha nala ku cabiri doono waxaan rabaa markii inaan ku yiraahdo koow haddii ilaahay yiraahdo markii laga baxo ciidda muddo bil gudaheeda
waxaan bilaabi doonaa shaqo aan hore looga sameyn waddanka. Waxaa loo dayactiri doonaa ama loo dhisi doonaa ra'iisul wasaaraha guri ama dhisma dawladdu ay hore u lahayd oo aan ka dhoweyn halkan oo ah xaafadaha magaalada Muqdisho mid ka mid ah. taasi waxay ka jawaabaysaa su'aashaadi ahayd shacabka ma soo dhexgelaynaa ha ra'iisul wasaarahaana diyaar u ah inuu bilaabo haddii aan nahay golaha wasiirada kama naf wanaagsanayn shacabka soomaaliyeed waa inaan shacabka dhexgalnaa si amnigu u wanaagsanaado waa kugu hambalyeynaya su'aashaas wanaagsan oo la weydiisay arrinka labaad in dowladda aan isku shaandhayn ku sameynayo adigaan kaa maqlay waa ku mahadsan tahay inaad ii sheegtay inaan dowladdayda rabo inaan isku shaandhayn ku sameeyo marka maanan ogeyn anigu laakiin maadaama hadda aad ii sheegtay waxaan ku leeyahay maya ma jirto isku shaandhayn aan dowladdayda ku sameynayo su'aashuna waxay tahay horta kow dowladdu lix bilood xukuumaddu lix bilood ma dhamo ra'iisul wasaaraha keliya lix bilood jooga waxaa loo baahay horta wasiiradii aan la samaystay qorshihii aan kula xisaabtamayay markii ugu horreeyay aan la kulmay waa inaan cabbiraa horta shaqooyinka ay qabteen hadafkii ay dhigteen oo ahaa ma gaarayaan hadafka isaga mise maanay gaarin shacabka soomaaliyeed ballanta ay ka qaadeen ma fuliyeen sidaas daraaddeed waxaa horta muhiima in wasiirka la siiyo fursad uu ku shaqeeyo dhaqanka ummadda soomaaliyeed waayahan dambe ayaa wuxuu noqday in wax la dumiyo inay sahlan tahay in wax la dhisana ay dhib badan tahay in hay-ad la dhiso aaday u dhib badan tahay waxaa marka muhiima horta in shacabka soomaaliyeed ay dul qaataan haddii aad beer abuurto waqtiga qaadanaysaa inay miro kuu soo baxaan haddii dowlad laga shaqaynaya khalad wuu dhacayaa laakiin waa sababta aan madaxweyne iyo ra'iisul wasaare u leenna waa sababta haddii aanu khalad dhacayn haddaan hoggaan loo baahnayn maba shaqaynayn aniga madaxweyne farmaajo iyo wasiiradu marka wasiirada dhinaceeda uu daldalool ka yimaadana cidda laga rabo inay xalliso waa aniga iyo madaxweynaha dalkani wuxuu u baahan yahay in laisu dul qaato cidda ugu badan oo dulqaadka ugu badan laga rabana waa madaxweyne farmaajo kan ku xigana waa aniga intiina kalena waa laydinka rabaa dulqaadkaas mar walba oo dhibdhaco marka waxaa muhiima inaan meel daad u baahan aan gaas lagu shubin waa inaadan gaas ku darina idinkuna haddaad tihiin baxdiina saxaafadda meel daad u baahan waa ay kulligeen mas-uuliyadaan wataa waa run marmar way dhacaysaa in dowladdu waa dowlad aad u weyn xukuumaddu waa xukuumad ballaaran waxay rabaan inay shacabka soomaaliyeed la hadlaan marmar inuu kada hadal yimaado way dhacaysaa su'aashu waxay tahaa laakiin marka ay dhacdo maxaan yeelaynaa ma ka aamusaynaa mase xal ayaan u raadinaynaa waa aragteen inaan xal u raadinno dowladdu ma soo jeeddaa haa wixii dhaco khalada ma saxaysaa haa qorshihii ay soo bandhigtay ma fulinaysaa haa waxaa kuu soo haray rugta ganacsiga rugta ganacsiga waa run rug muhiima ganacsatada soomaaliyeed waa muhiim waqtiga dalku markuu soo baaba'ay ganacsatadu waxay soo gaarsiiyeen dalkan meel wanaagsan waqti waxaa jirtay dowladduna ay aad u daciif u ahayd ama dalku aanu dowlad lahayn oo ganacsatadu ay iyaga keligood ahaayeen adeegyadayaashii bulshada soomaaliyeed waqti waxaa jirtay aan si kale loo noolaan karin oo hal qof oo ganacsataa intuu diyaarad xamar ka raaco diyaarad weliba aan waaga aad u wanaagsanayn uu u soo adeego 30-40 qof isagoo malaayiin doolar geynaya waddan kale waxay ku guulaysteen hal shay oo meelaha kale ka dhinneed waagaas waxaa la yidhaahdaa ammaanada in lays aamino ayay halkaas ku soo gaareen annaguna waan ka barannay haddii rugta ganacsiga dhexdeeda daldaloolo ay ka jiraanna waa la xalinayaa haddii dowladda looga baahan yahay inay xallisana waa la xalinayaa rugta ganacsiga dalka soomaaliya muhiim ayay u tahay
ولا لا شقينا يا ولا لا نسايا هدو خلت جيرنا ولا حالنا يا سيدا سان قلبي وكو قبو جناي ان وحان ربي سؤال كواد او اه ان بلسد ملا دخغليا انا وحير كدرو سي اد مقليسين مركان ادين لهدلاي waxayad xukuumadda markay nimid reel wasaaraha wuxuu nagu amray wasaarad kasta halkay deganeyd inuu ku talagashay inuu guurto oo bulshada la dhaxgalo haday ku taaliyaqsiidna waa inay qorsheeyaan yaqsiid inay tagaan saadin sheeg wasaarad boosada isgaarsiinta iyo technology 27 sano kadib madaxtooyada ka guurtay waxay dagtay halkay deganeyd oo ah Bondheer iyo Shibis meesha iska galaan halkaas ayaynu ku shaqeynaa waxayna kamid tahay waxyaabaha adeega lagu gaarsiinaa bulshada iyo inaan bulshada dhex tagno oo dhexda aan tagno marka waa qorshe jira waa qorshe socda bilaawday haduu ila yiraado silamida saaso kale wasaaradda gaashaandhigga dayactirkeedii waa dhameystirmay xafiisadii waa la qalabeeyay bari subaxdii waa kugu qaabili karaa saacadood hadda diyaar u tahay in xafiiska timaadid adaw ma santa sidaas silamida wasiirka gaashaandhigga wasiirka qorsheynta oo hadda naga maqan Raisul Wasaaruhu waa og yahay dhaqaalihii waa diyaar doradan tagnay injineerada la geeyay garoonka Stadium Muqdisho hotelki Stadium Muqdisho wasaaradana dhinacaasay mari doonta hadii Allah oo dil ogolaado Bismillaahir Rahmaanir Rahiim Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sallam waxaan caayilinaya jawaabta حسن عدي صاحب دي سي ان او حكومه شعبي مخو دخ جرتا ما سي دخ ليس وحن كو رخصن هي جوابتي بخيين صاحب دي وزارته قاركود وحي كو شقيان ميل كبحسن مدحتويدا وزاره ماليه دو وحي كو شقيسا حرونتي دخه كو تاله شنغاني رونتي وا اسمي او قلما امني اهان يو shaqo ahaanba waxaan u maleynayaa sida saaxiibada sheegeen Xasan oo soo boqon karta aad iyo aad bay u mahadsan yihiin wasaaraha iyo xubnaha golaha wasiirada markan waxaan siinayaa TV la yiraahdo Som News ama Somali News een raisul wasaaraha iyo xukuumadaadu waad salaamatiin dhamaan iyo bahda saxaafadda ay halkan ku sugan waxaan rabaa inaan laba su'aal idin weydiiyo een waxaan rabaa inaan laba su'aal idin weydiiyo ah raisul wasaaraha ugu horeyn anoo kuum hadcelinayaa sida quruxda badan leed su'aalaha uga jawaabayso runtii aan la dhacay een gudigii musuqmaasuqa iyo gudigii dastuurka gudigii xaqquul insaanka ee horey loo magacaabay maxay u shaqeynayeen koow maxaa saka damacsanta talabaadon rabaan ku yidiin waxa taa raisul wasaare waxaan ku wareereey oo aan rabaa inaad iga jahal bixiso in wasaaradaha qaar agaasimayaashu gud waxa xilka ka qaada wasiirka yaa xaq u leh inuu agaasimaha gud xilka qaado ma wasiirka ma madaxweynaha ma raisul wasaare aad baad maasanta raisul wasaare gudiga wasaaraha ee igmaday raali ah ma jirin in gudi madax banaan ee xuquuqul insaanka sharciyey gudiga hadda la gudbiyay markii ka dibna waxa lagu dhisaaya in hadii Allah oo dal ogolaado in markii sharciyada soo dhameystirmo oo baarlamaan kalsoonida siiyo ee sharcigaas oo laga doodo kadiba gudiga xuquuqul insaanka la dhisay gudiga musuqmaasuqa mar la dhisay xaalad jirta lagu sameeyay laakiin had isagana sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa ansixinta baarlamaanka kadib ayay ku dhismi doonaan gudiyadaas waa maadsantaa halada inaad
inaad wasiirada u timaadaan oo su'aalo weydiisaan maalin walba way fiican tahay sababtoo ah shaqada guri ay leeyihiin ama dowlad wanaagay ay wax ka taraysaa sida ay sheegtay wasiir Qadiijo gudiga xuquulistaanka hadda lagu guda jiraa dhismiisa waa ogtihiin waa la xayeysiiyey shacabka Soomaaliyeed loo soo bandhigay waxaa socda in la isu keeno gudiga la dagaalanka musuqmaasuqa aad sheegtay isagana soomaa lama dhisin weli laakiin waa in sharciga baarlamaanka la geeyaa wuuna hor yaalaa la soo ansixiyaa markii la soo ansixiyo kadib ayaa haddii ilaahay iraada iyadana si cadaalad ah ummadda soomaaliyeed looga hor dhisi doonaa guddiga dastuurka wuxuu ahaa guddi naga horreeyey oo jiray shaqadii dastuurka waa aniga idiin sheegay inay bilaabatay lixda bilood ama sanadka soo socotana la dardargeli doono waxaan hadda bilownay geedi socodkii dastuurka waa ogtahay guddi baarlamaanka ayaa jira labada aqal ka kooban oo aqalka sare iyo aqalka golaha shacabka waxaa jira wasaarad ka shaqeysa waxaa jira guddiga madaxa banaan ee dastuurka waxaa jira dowlad goboleedyada oo iyagana laga rabo inay ka heshiiyaan ama qayb ka noqdaan sida looga heshiin lahaa awood qaybsiga si loo soo dhammaystiro geedi socodka dastuurka waa arrin u baahan shaqo badan laakiin aan rabno inaan bilowno geedi socodka shaqadaas iyadoo dadka Soomaaliyeed oo dhan haddii Ilaahay iraado aan ka qayb gelin doono su'aashaada ku wajahan agaasimayaasha guud ama xogeyaha joogtada ah yaa xilka ka qaadi kara yaan ka qaadi karin horta waxaa ka horeysa waxaan dareensanahay in waayihii la soo dhaafay sideedaba anigu intaan ra-iisul wasaare noqday inaan shacabka Soomaaliyeed hortooda ka qiray inaan ku shaqayn doono ahmiyaddii ahayd dalkan in laga hirgeliyo isbeddel sidaas daraaddeed ayaanu madaxweyne ama ra-iisul wasaare ilaa hadda agaasimo u magacaabin sababtoo ah markii aan baarlamaanka tegey oon ka codsanayay in la isiiyo codka kalsoonida waxaan u sheegay mustaqbalka ay ku shaqayn doonto wax la yiraahdo karti iyo hufnaan agaasimaha guud ee wasaaraduhu waxa uu la mid yahay dhakhtar ama injineer waa qof xirfad leh oo loogu talagalay wasaaradda inuu kala wado haddii aad dhakhtar aadaysid adigu gabadha su'aashii weydiisay oo Som TV ka socota kama fikirtid dhakhtarkaas qabiilkiisu yaa waayo haddaad guri dhisanaysidna kama fikirtid waxaa ka fikirtaa dhakhtar fiican ma yahay mase ma aha sababtoo ah waxaad rabtaa caafimaadkaada inaad ku dadaasho soo sidaas ma aha waxyaabaha aan u baahannahay waxaa ka mid a marka agaasimayaasha guud inay ahaadaan dad xirfad leh oo lagu soo xulay aqoon iyo karti iyo hufnaan waxaan marka shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa caawa ballantii aan qaaday markii aan baarlamaanka hortagay oo ahayd in dadka mustaqbalka shaqayn doona lagu soo xuli doono karti iyo hufnaan inaan ka dhabayn doono waa la xayeysiin doonaa 26-ka agaasime waxaa loo saari doonaa guddi wasiiro iyo dad xirfadlayaala oo ka socda bulshada Soomaaliyeed si hufan oo furan ayaa loo shaqaalaysiin doonaa waxaana la siin doonaa dadka ugu mudan ugu aqoonta fiican dalkaana hore u dhigi doona dalkan isbeddel u baahan yahay isbeddelku u baahan yahayna wuxuu u baahan yahay in dad Soomaaliyeed ay u diyaar garoobaan kuna dhiiradaan waxaan idiin ballan qaadayaa marka sida hadaaya aan idiin sheegay haddii madaxweynaha anigu aan joogna bil ama laba ama maalin ama laba inaan ka shaqayn doono inaan ilaalino hammiga iyo qabka ummadda Soomaaliyeed sidaas daraaddeed ayaan iyadana waxaan yeeli doonaa haddii Ilaahay iraado inaan soo qorno agaasimayaal lagu soo doortay karti iyo hufnaan markaas iyada lafteedana waxaa lagu dabaqi doonaa sharciga cidda shaqaaleyn karta iyo cidda shaqada ka qaadi karta si jahwareerka dalku uga yaraado waa mahadsantahay waa tahay aad baad u mahadsantahay mudane ra-iisul wasaare sidaan horey u sheegay saxaafadda halkan joogta waxay isugu jirtaa kuwo gudaha ah iyo kuwo ka socda
dibadda hadii ay yihiin telefishinna caalami ah iyo wakaalada warar marka waxaan jecelnahay inaan isku dhaxwadno markan waxaan siinayaa telefishinka Al Jazeera oo kamida TV-yada caawa halkan jooga oo jecel inay su'aalaha ka qayb galaan wakiilkooda رئيس وزارها يو حبناها قلها وزير هذا آت بان قوم هذا علني ها كان سكان نسيه إن سؤال ويدينه سؤال شكو بعد إن ربع إن ويديو حويان ومد لحر دا رمه أمني كتو سؤال هانو كل واحد شرتا إذا ماذا حسنيتا مقالة مقدشو إن فر بنا واحد عدم رح جواري دل تشوفي حلقرنا يا كان شرعي دولة ده dadk muqdisho joogana inta dawladda uu shaqeysa iyo inta iska socota waxa badan day inta caadiga ah danahooda gaarka ah ee ku faafa marka pointigaas runtii waa arin ma policy aad ugu tala gasheen ba mise waa arin u baahan de dhaca si khalad ku dhaco u baahan in lagu isku la isku baraarujiyo su'aasha kale aan qaba waxa weeyaan Abu Mansur Robo waxa la yiri dawladda ayuu isu soo dhiibay waxaanu ka soo baxay shabaab hadana waxa la yiri wuxuu dawladda kula jiraa wada hadal marka magaraba nooca wada hadal ee uu la galay laakin kan waa bay soo dhiibay dawladda jindiheeda waa la yaqaan meesha uu socoto waa la yaqaan meesha ka timina waa la yaqaan nooca wada hadal ee Abu Mansur kula jirtaan waa maxay su'aal issue hadda taagan baan rabaa inaan ku dhex darsado ururka ONLF wuxuu soo saaray bayaan saxafiyo uu sheegayo in nin Cabdikariin Sheikh Muuse la yiraado laga soo qabtay magaalada Gaalkacyo cadaada la keenay Muqdisho la keenay Ethiopia lagu wareejiyay waxaana leeyihiin dawladda Soomaaliya wareejisay marka chance kan oo ka faa'iideysay inaa waa la joogaa gadaashina leedan maxamed kare hadda sheeno sheega waxa aad ka qabtan arrikas ama sinti way bismillaahir rahmaan rahiim in waxaan jeclaan lahaa inaan ka jawaabo arrinka ah in ciidamada xasilinta oo weydiiya taasariyal dowlo in arrinkaas waa anaga nafteena weydiinay siyaasad dawladeedna ma ahan waa wax iska yimid hadii la yaraa ma saxayna insha Allah inay qalad tahay anaga baan noo muuqata in laakiin sida ugu dhaqsiya badan ayaan u saxi doonaa hadii la yiraado arrinka la xiriira sarkaalka la sheegay inuu ONLF yahay ee dawladdu wareejisay in sida la socotaan ba arrinkaas waa arrin oo xasaasi ah oo ay tahay waqtigeeda iyo goobteeda in looga jawaabo in anigu afku waaya dawladda waxaan jeclaan madaxda qaranka waxaa la yiraahdaa hay'adaha sirdoonka u taliya marka hadduu naaf duubay waxaan isaga noogu xog ogaalsan dalka amnigiisa arrimaha amniga isaga kaaga jawaabay arrinka wadahadalka ayaa igu soo hartay su'aasha wadahadalka waa run muxtaroobo wuxuu joogaa xamar waxa uu yimid aan ciidamo Soomaaliyeed ayaa soo waday oo gacantooda ku soo waday iyagaa keenay iyagaa diyaarad soo saaray waxaan rabaa horta inaad ogaataan in Abu Mansur aanay nagala shaqeyn qof ajnabiya inay noo keento waxaan rabaa inaad ogaataan dad Soomaaliyeed ayaa diyaarad intay qaateen oo ciidan qaateen oo hood ka tageen ciidan Soomaaliyeed ayaa horta keenay xamar Soomaaliyeed waxa uu muhiimaa marka qof oo Soomaaliyeed waa inaan ka fikirnaa sideeba uga faa'iideysan karnaa mustaqbalka iyo dawladdu waxay ka wada hadlayaan hadlaynaa ama aan rabnaa inaan ogaano khibradda uu leeyahay waxa uu soo maray xaaladda ay ku sugan yihiin qoladii uu ka soo baxay ama meesha ay taagan yihiin arrimaha amniga sidee buu soo dawladda Soomaaliya gacan mustaqbalka ku siin karaa dawladdu waliba waajib ku ah inay eegto fursad walba ay uga shaqeyn karto arrimaha amniga wadahadalkaasi waxa uu lugta ama salka ku hayaa in la baaro ama la raadiyo sidii aan ku heli lahayn qaab aan uga faa'iideysano cid walba
markii uu soo dhamaado wada hadalkaas isagoona maadaama hadda aan ku heshiinay inaan bishiiba mar kulanno bil walba aan idiin soo baldhigno waxqabadkeenna su'aalahan aad rabtaan aadna weydiisaan annaguna su'aalahan idiin qabnaadeen weydiin doonaa marka aad naga dhamaysataan ayaad haddii ilaah iraada idinkugu soo bandhigi doonaa waa wada hadal ku salaysan danta dowladda Soomaaliyeed iyo danta amniga ummadda Soomaaliyeed waa mahadsantiin aad baad u mahadsan tahay mudane ra-iisul wasaare markan waxaan siinayaa BBC-da oo nala joogta caawa bal su'aalaha ay ugu talagaleen ra-iisul wasaare waa mahadsan tahay magacaygu waxaa la yiraahdaa Ibraahim Maxamed Aadan wasiirada kale iyo saraakiisha kalena waa salaaman yihiin iyo dhammaan bahda saxaafadda kulankan saxaafadeed aad qabateena waan kaaga mahadcelinayaa ma badin doono su'aalaha laba su'aalood oo keliya ayaan ku weydiin doonaa su'aasha kuwaad waxay ku saabsan tahay arrinta ku saabsan muranka khaliijka dowladda Soomaalidu go'aan cad ayay ka qaadatay oo ah inay dhexdhexaad ka tahay muranka u dhexeeya qatar iyo dalalka kale sacuudiga isu taga imaaraadka carabta baxrayn iyo masar go'aankaas waxaa ka soo baxday in dood laga keenay maamulada qaar Puntland iyo Hirshabeelle waxay si cad u sheegeen in dawladda aanay ku raacsanayn go'aankaas oo ay tahay inay garab istaagaan Sacuudiga iyo Imaaraadka. Dawladdu maxay ka qabtaa aragtida maamulada Puntland iyo Hirshabeelle madaxdooda ay ku aadan arrinta muranka qadar iyo dalalka kale? Su'aasha labaad waa su'aal dad badan isweydiiyaan. Waa markii ugu horreysay madaxweyne Soomaaliyeed uu noqday madaxweyne wata baasaboor ajnabi ah. Waa Mareykan. Sidaas oo kale Prime Minister-ka dalku waa Norwegian, gudoomiyaha baarlamaanku waa Norwegian kale, wasiirada garbahaaga fadhiya in badan oo ka mid ah iyo saraakiisha dawladdu dhammaantood waa baasaboorro ajnabi ah wataan, carruurtoodu waxay ku nool yihiin waddamo shisheeye. Sidaan ka ognahayna qofku markuu muwaadin waddan kale noqdo wuxuu u dhaartaa sharciyada iyo nidaamka waddamadaas. Sidee la isu waafajinayaa inaad Soomaali tahay, madaxweyne tahay ama ra-iisul wasaare tahay, inaad dal kale u dhaaratay oo aad shuruucdiisa iyo nidaamkiisa ilaalinaysid? So conflict of interest ama wax iska soo horjeeda maaha masaalixda ay dalalkaas iyo Soomaalidu ay kala leeyihiin. Waa mahadsan tahay ra-iisul wasaare. Waa mahadsan tahay walaalkay. Su'aal aad u wanaagsan waaye. Fiiri, waxaan rabaa inaan idiin ballan qaado inaan aad ogaataan inaanan dhibsanayn su'aalihiinna inaan annagaa idiin yeernay anaa hore idinkaga ballan qaaday inaad noo timaadaan su'aalana weydiisaan in su'aalo la isweydiiyo anigu waxaan aaminsanahay inay qayb ka tahay horumarinta dowladnimada ummadda Soomaaliyeed madaxdi hortimaadaan aad dhegaysataan dareentaan inaad ku qanci kartaan iyada lafteeda waxaan isleeyahay waa qaab ka mid ah nidaamka dowladnimada arrinka ugu horeeya oo ah arrimaha khaliijka walaalkii wuxuu ka socday BBC soma waxaan rabaa inaan ku sheego waddanka Soomaaliya waxa uu leeyahay dastuurkaas oo ah waxa isku haya ummadda Soomaaliyeed oo kulligeen ah kana dhejisa aan u hiigsanno qaranimada waa astaan ka mid ah qaranimada Soomaaliyeed waa waxa aan gadaal ugu noqono haddii wax ay shaki naga galaan dastuurka ummadda Soomaaliyeed haddii aad aragto qodobadiisa waxaa jira shaqooyin loo igmaday dowladda federaalka shaqooyinkaas waxaa ku ka ah siyaasadda arrimaha dibadda sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan kuugu nasteexeeyo marka ay madaxweynaha iyo xukuumadda iyo madaxda qaranka ee joogta magaalada Muqdisho ay gaaraan go'aan waa go'aan dastuuri ah oo uu noo igmaday dastuurka ummadda Soomaaliyeed sidaas daraaddeed dowladda goboleedyada iyo dowladda federaalka
waxay leeyihiin xiriir joogto ah waxay shiraan saddexda bilood mar waxaan ka arinsanaa arrimo muhiim ah iyadoo waxyaabo badan annaga uu dastuurku noo ogol yahay haddana wax walba waxaan ku wadnaa talo iyo in la isku soo dhowaado xiriirka aan la leenahay dowlad goboleedyadana waa adiga arkay waa xiriir aad u wanaagsan waa kan kallifay inaan xukuumadda dhan intaan wada aan kismaayo geeyo waa kan kallifi doona inaan meel walba geyn doono haddii ilaahay yiraahdo waa kan kallifay inaan saddexdii biloodba aan shirno waa kan hadda aan kuu sheegayo oo aan lahaa lagama shaqayn karo arrimaha dastuurka haddii aan la dhammaystirin arrimaha awood qaybsiga cidda ugu horeyso lagala munaaqishoonayo inay iyaga tahay sidaas daraaddeed waxaan leeyahay markii horena waan kuu sheegay siyaasadda dowladda federaalku waxay ka turjuntaa danta ummadda soomaaliyeed waxaa soo haray arrinkii aad weydiiso ahaa madaxweyne haysta baasaboor ajnabi ama ra-iisul wasaare haysta marka ugu horeysa horta waxaan rabaa inaad ogaatid annaga ani iyo adiguba waxaan nahay dad soomaaliyeed maanta laiga yeeray inaan soo xiro shirka qaxootiga qaranka markaasaan waxaan ku yeeri dadka qaxootiga noqday oo soomaaliyeed oo 30 sano waddanka ka maqnaa cagahay ku hayeen dal ajnabiya qalbigooduna wuxuu jiray dalkooda horta marka ugu horeysa qeexitaanka maxaa qofka loo ogol yahay waxay ku xiran tahay waxa dastuurkeennu uu ogol yahay sharci ma tahay qofku inuu laba sharci leeyahay ama ma ahan waa dood waana sharci hadda sida dastuurkeennu qabo taas waa labo laakiin waxaan rabaa inaan kugu nasteexeeyo ma aha baasaboorka ama ma aha wax kale madaxda qaranka ama dadka soomaaliyeed gaar ahaan madaxda sarsaro madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxa aad nagula xisaabtamaysaan waxa ay tahay shaqadii aad noo dhiibateen ma idiin haynaa ma idinkaan daacad idiin nahay mase cid kalaan daacad u nahay ma qabiilkeennaan daacad u nahay mase soomaalinimadee qarannimadaan daacad u nahay ma cid kalaan u adeegnaa mase idinkaan idiin adeegnaa sababta aan adiga kuugu ogolahay inaad ii timaadid oo su-aal walba iweydiisid waxaa kaloo xasuustaa habeenkii hore aan halkan kuugu yeeray idinkugu yeeray adigoo mahadsan waxaan ku yeeray waxaan rabaa idinkugu yeeray inaad ila xisaabtantaana idinkugu yeeray marka waxaa igu tiri ra-iisul wasaare khayrow ama dhiiranaantaa kaa badatay ama waalibaa ku haysa ra-iisul wasaarehee bishii ugu horreysay miidiyada waddanka inta u yeera ku yidhaahda kaalaya inaad ila xisaabtantaanaan rabaa waa run waa ku mahadsan tahay su-aalahaas ugu dambeyntii haddii su-aashu ay tahay baasaboor ajnabi iyo dalka soomaaliya waxaan kuugu bishaareynayaa inaan dalka soomaaliya dooranayo waa tahay aad iyo aad bay ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradu u mahadsan yihiin markan waxaan siinayaa t v-ga la yidhaahdo kalsan t v asalaamu calaykum asalaamu calaykum waan salaamayaa ra-iisul wasaaraha golaha wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee halkan fadhiyo waxaan jeclahay inaan marka u hore horto maadaama markii ugu horreysay oo saxaafad intaan la eg oo xukuumadda ra-iisul wasaare xasan cali kheyre isugu yeeray isla markaana ay su-aalo waadixa si life barnaamij u baxaayo uusan ahayn aada aan ugu mahadcelinayaa horta taas waxaan jeclahay inaan su-aal weydiiyo maadaama maalmihii ugu dambeeyey laisla hadalhayay arrin ku saabsan arrintii ka dhacday deegaanka bariire ee gobolka shabeellada hoose ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddaba guddi ay u xil saartay arrintaas guddigi waa ay tageen halkaasi maxay ku soo qiimeeyeen arrintaasi bal inaad caawa aanala wadaagto waxyaabihii guddigaasi ay ku soo arkeen iyo weliba waxyaabihii meediyaha isla dhex marayeen haddii ay jirto tan kale ra-iisul wasaaraha waxaan jeclaa inaan weydiiyo arrinkaasi maadaama aad guddi u xil saartay dadkii soomaaliyeed ee halkaasi dhibaatada ka soo gaartay sidee kuu taabatay maadaama dad masaakiin ah oo bereley ah ee halkaasi waalidkood ku geeriyoodeen qaarkood agoontoomooyen qaarkood dad qaali ay ku waayeen
daran ahaan sidee aad u darantay in su'aasha labaad aan jecayn oo ku weydiiyo waxay tahay in dhawaan waxaad in dokumentiga uu ku jiray in dhalinyarada Soomaaliyeed in shaqo abuur loo sameyn doono in marka in arinta in shaqo abuurka in inta badan in markii xafiisada dawladda in shaqo loo soo doonto ama loo soo raasado waxaa jirta macnaha caqabado badan oo hor gudban dhalinyarada Soomaaliyeed taasoo keenaysa in macnaha wadanka ay ka baxaan markaan ay tahriibaan qaarkoodna macnaha ay magaalada ay baagamoodo ku noqdaan arrimahaas waxaa ka mid ah in arrimaha qaarkood waxay shuruudahaas waxaa ka mid ah in macnaha qof mas-uul ah dawladda kugu jiro haduusan kugu jirin shaqo ma aad helaysid labo in macnaha xildhibaan ama macnaha aad beelweyn aad ka dhalatay haddii aadan ahayna macnaha shaqo inaad helin dowlad aad ka helin marka waa ognaa qaabka hadda shaqaalaha dowladda u qaadato xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre maxaa ugu qorsheysan mustaqbalka dhow in macnaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee jiilka soo baxayo in ay ku shaqaalayso iyadoo shuruudihii hore aan lagu xirin ma jiraan bedel kaa ka duwan oo ay dowladda ugu talagashay arrinkaas waana mahadsantahay mudan ra-iisul wasaare بسم الله الرحمن الرحيم ان وما هذا سي ولا الكيك سعود تي في كلسن تي في واو ما هذا علنا اسمه له سؤاله انه ويدي مهم كا ان هدان كو هرمرو ارنت بري دعدده كدعدي ان غوديو خلسار برايم مينستر كا او اني ان غدوميو اهي مارك ويل وحبان وحانو سوده هوشي ويل سو ما غبا غوبين برامج كن لو مسو غدبلين مارك ما ربينا كو هر دعنو مارك ان سو دمهن ان سو غدبدنا برايم مينستر كا سيدو كال وان ودي وال وداغي دونا shabaqa Soomaalida meeshii joogay Abdullahi Raad in tan ah dhacdada ka dhacday xanuunka primeska oo dhaafalka waxaan sheegay kaliya qof walba Soomaali muwaadin ah wiilkiis qirxii baawulka ama qof ku dhintay waa qof muwaadin Soomaali ah waa qof anaga naga go'an Soomaali hadaan nahay markii inta kal barnaamijka uu dhaafaa ama sidii walaalkay waa maadsantaa horta markii ugu horeysay waxaan raba horta wasiirka sheegay waana ku mahadsanahay waana uga mahadcelinayaa shaqada iyo dadaalka uu hayo isaga iyo gudigi aanu xil saaray arrinkaas maalintii dhacday habeenkeedii waxa ii yimid dad badan oo Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh oo ka socda deegaankaas qaar koodna yihiin siyaasiyiinta iyo qaraabadii dadkii arrinkaas ku dhacay waa ka wada munaaqishoonay subaxii ku xigay waxaan isugu yeeray shirkii amniga waxaan saarnay arintaas gudiga ah gudigi wuxuu wadaa baaritaanki sooma gabagaboobin markuu soo gabagaboobo hadii Ilaahay iraado ayaan la wadaagi doonaa shacabka Soomaaliyeed sida uu wasiirku sheegay lana qaybsan doonaa shacabka wixii faahfaahin oo arintaas la xiriir sidee bay ku taabatay dhacdadii bariga ka dhacday waxaan rabaa inaan idin sheego qof walba oo Soomaaliyeed oo dib ku dhaco ama habade ay meel uu la dhufto way xanuujineysa meel walba dalka Soomaaliyeed ka joogo marka aan ra'iisul wasaare Soomaaliyeed tahay oo aad aqbashid inaad ra'iisul wasaare ama wasiir noqoto ayaad meel iska dhigtay inaad cid gooniye matasho waxaan matalnaa shacabka Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inay sidaas u fahmaan wasiiradana waxaan rabaa inay sidaas u ogaadaan cid walba Soomaalida sidaas u ogaato wayna taabatay wayna xanuujisay dadka dhintay waan u tacsiyeeyneena hal qof oo naga dhintay dhibay nagu tahay hadii aan Soomaalina laakiin waxaan rabaa in aan sidoo kale idin xasuusiyo harunta suutaga ciidanka oo la yiraahday JOCC oo halkan ku taalo sanadkii la soo dhaafay 893 qof ayay soo gudbiyeen inay xamar ku dhinteen 893 qof ayaa qarax dilay shabaab ayaa dilay 893daas xanuunkaas ayagana inaga mudayeen shacabka Soomaaliyeed iyo marka aan hadda idinka adigala hadlaysan isla xisaabtanka aan isla xisaabtanay 893daas maxaad u qabateen ma u banaan baxdeen shabaabku waxay ka shaqeeyaan inay kala gooyaan dawladda iyo shacabka Soomaaliyeed shabaabku waxay ka shaqeeyaan dawladnimo inaan hirgelin shabaabku waxay adeegsadaan wax walba ay adeegsan karaan sida dalkan lugaha looga gooyo
shabaabku waxay siyaasadeeyaan dhacdo walba oo dhacdo. Sidaas daraadeed waa inaan u naxnaa dadkeenna, hadday bariire joogaan, hadday gaalkacyo joogaan, hadday beledweyne joogaan, hadday jowhar joogaan, hadday garoowe joogaan, hadday kismaayo joogaan. Sida ugu fiican oo aan dadkeenna wax ugu tari karno waxay tahay kow, inaan aamino amnigu inuusan qor ahayn. Qorayga in gacanta loo geliyo dowladda Soomaaliyeed, idinkuna cid walbo Soomaaliyeed ee dowladda la shaqayso. Dowladnimadu waa xanuun, xanuun la maro weeyaan. Inaan ku jirno sidii hore iyo inaan iska bedelno, si aan isaga bedelno waa inaan dariiq marnaa, xoog u marnaa, cida ay ku dhiirataa isbeddel in la sameeyo. Qof walbo annaga nagamidana waajib ayaa isbeddelkaas ka saara. Waa dhib qof Soomaaliyeed oo naga dhinta. Waa xanuun, waa naxdin, waa dadkeenni. Waa inaan shabaabka meel uga soo wada jeesano kulligeen. Waa inaan shabaabka meel uga soo wada jeesano Soomaalinimadii ka soo horjeedaan. Ma rabaan dowladnimo, waa cadowga koowaad oo ummadda Soomaaliyeed. Warbixinta bariira haddii la yiraahdo, wasiirka inoo sheegay sida ugu wanaagsan oo ugu dowladnimo wanaagsan ayaan uga shaqayn doonaa. Waxaana rabnaa inaa ogaataan, dowladda Soomaaliyeed waa dowladdii shacabka, waa dowladdiinni. Sidaan hore idinkugu sheegay, annaguna waxaan nahay adeegayaasha shacabka Soomaaliyeed. Waxaa soo haray arrinka dhallinyarada. Waa ku mahadsan tahay 75% shacabka Soomaaliyeed waa dhallinyaro. Wasiir Khadiija maalin ay ugu casuumtay munaasabad looga hadlayay, waxaan ku u sheegay dhallinyarada Soomaaliyeed, haddii shirkad ay jirto, shirkaddaas saamigeeda aad ku leedahay 75%, inta kaloo isu tagtana ay ku leedahay 25%, yaa iskale shirkadda? Waxaa iskale inta iskale saamiga ugu badan. 75% shacabka Soomaaliyeed waa dhallinyaro. Macnaheedu waxay tahay saamiga dalkan ugu badan iyagaa iskale. Laakiin waa inay isu arkaan sidaas. Waa inay dareemaan inay yihiin dadkii dalka lahay, waa inay u istaagaan marka. In lagu shaqaysto maahane, waa in iyaga loo shaqeeyo. Xaqooda inay u istaagaan. Waa kugu raacsanahay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay dhibaato la kulmaan. Ma ahan cadaaladna ma ahan si jago bannaan aad u hesho inaad leedahay qof madaxood qaraabo la tahay ama weji aqoon aad ku heshid. Xaggee bay rabtaa xukuumadda Xasan Khayre ayaa tiri inay gaarsiiso waddanka? Waxaan rabaa haddii Ilaahay yiraahdo in shaqo walba oo dowladda Soomaaliya ka soo baxda mustaqbalka, sida aan u sheegay agaasimayaasha in loo tartamayo, in loo tartami doono. Waxaan rabaa inaan soo gaarsiino waddankan inay jirto hay-ad qaran oo dadka qorta, oo la ogaan karo sida ay dadka shaqada ku siisay. Wasaarad walbana markay u baahan tahay inay qof qorto, inay hay-addaas shaqo u dirto, ay u dirto warqadii tiraa 3 qof aan rabnaa oo noocaas ah, shuruudaha aan ka rabnay ay noocaas yihiin. Waxaan u baahannaa marka si aan halkaas u gaarno inaan dhisno hay-ada noocaas ah. Laakiin saamiga ugu badnaay dalka dadkii iska lahay marka waa dhallinyaradaas ay igala hadlaysay. Iyagaan rabaa marka caawa farintan inaan u diro. Haddii aad waddankaada marti ka noqoto, weligabaad marti ka ahaanaysaa. Haddii gurigaadii adiga lagugu maamulo, weligaa maamuli maysid. Dowladnimadu waxay u baahan tahay in loo soo istaago, gacmaha la isqabsado, la wada riixo, gaar ahaan kuwa ugu maskaxda caafimaadka badan, uguna xoogga badan. Waana 75% dhallinyarada. Waa qaadanaynaa dooda aad noo soo jeedisay, dadaalkeeda waa bilaabaynaa, laakiin gacantiinaan u baahanna. Waa mahadsantiin. Waxaan u dhiibayaa wasiirka dhallinyarada. Ra'iisul wasaare, waa mahadsan tahay TV-ga Kalsan su'aasha shaqada dhallinyarada. Hadday tin waan sheegay, waa fadhiyaan umalaynaa qaabka shaqa abuurka. Haddeer haddii aan tusaale u soo qaato,
een kunka dhalinyaro ee ra'iisul wasaaruhu ku dhawaaqay 12kii August een qaabka hadda lagu sameeyay gobolka Banaadir loo dhiibay iyo intaas inaysan ahayn oo ra'iisul wasaaruhu islaabeenkaas uu cadeeyay dhalinyarada shaqo abuurka loo sameynayo gobolka Banaadir kaliya inuusan ahayn ee ay yihiin dhalinyarada dhammaan dowlad goboleedyada kale ee dalka ku nool een waxa loo kala saarayaa sida hadda aan sheegay policy-gi oo ay wax walba ku dhan yihiin dhalinyarada waxaan ka tilmaamay hal qayb kaliya oo shaqo abuur ah kaliyan ka soo qaatay markaan fiirinaay laakiin wax walba oo baahiyaha iyo xuquuqaha dhalinyarada Soomaaliyeed ku jira wixii caqabada ahaa wixii een koor taagna qaabkii looga gudbi lahaa waxa jira oo ay hadda dhalinyaradu ku sugan yihiin sidii looga hortagi lahaa looga wacyi gelin lahaa iyadoo tafatiranay ku cadahay marka intaas markan ka soo qaato marka shaqo abuurka wasaaradu waxay ku dabagalaysaa gobolka Banaadir oo aan hadaba ku daba joognaa sida aan dhahay waa la bilaabayaa in dhalinyaradaas 7 degmo oo gudoomiyaha duqa magaalada Muqdisho u sheegay loo qaybiyay in ay sinnaanta jinsiga ay ka muuqato ay gabdhihii wiilashu ku jiraan inay ku jiraan dadkii baahiyaha gaarka ah qabay dhalinyarada kunka ah ee hadda gobolka Banaadir laga siiyay een gudigan uu u saaray gudoomiye Taabid ma noqon doonaan fursadaha shaqo ee la siinayo kuwa dhinaca amniga ah ma noqonayaan waxay noqonayaan on rabaa kulligiin ee shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya inaan ogaataan shaqada ay qabanayaan waa shaqada arrimaha bulshada ay qabanayaan dhalinyarada fursadahaas la siiyay waxa kale oo ku jira kuwa waxbarasho hadda ku jira oo wax baranaya waxa loo siinaya inay waxbarashadana wataan shaqeeyaan hadii Allah uu dalay ogolaado marka way bilaabaneysa hadii Allah uu dalay ogolaado een 10ka bisha marka xulitaanka la soo dhameystiro ay degmooyinka soo dhameystiraan ilaa 15ka ugu dambeeyay wixii ka dambeeyay way bilaabi doonaan shaqadaas mana aha bilow waxa jira fursada soo socda ra'iisul wasaarahaana waqtigeeda iyo goorteeda aan u dhaafaya marka fursadaha badan ee idin hor yaala waxaan jeclahay inaan soo diyaar garowdaan kan qayb qaadataan in xukuumadda nabad iyo nolol ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Qeyre uu hoggaanka u hayo iyo aragtida madaxweynaha jamhuuriyadda maanta hadii Allah uu dal ogolaado waxa idin hortaala horumarinta dhalinyarada iyo isboortiga fursado aad u muhiim ah kuwa ka faa'iideysta Ilaahay ha idin ka dhigo in Ilaahayna lagu xamdiyo waxaan kaloo rabaa inaan hal aray ka dhaho su'aashii hore ee baasaboorka Soomaaliya in waxay lahayd dastuur kumeel gaar ah haddii jiro waxana ka horeeyay axdi qarameed charter intaba waxa ku dhignaa in la yeelan karo laba baasaboor muwaadiniinta Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed waa ogtihiin markii cadadka iyo tirada dhabta ah 12 milyan la dhaho rubac kamida ayaa qurbaha ku maqan charterka looma sameeyo marxalad maalin taagan ama sharci sidiisaba looma sameeyo wasiirka cadaaladda jooga een waxa loo sameeyay in dadka Soomaaliyeed ay dalkan wax ku leeyihiin inay dib u soo noqdaan inaan rabno mar waxa jirtay dalkaba aan rajo laga lahayn oo boosishinkii buuxo oo shaqadii jirin maanta waxa la haystaa in oo aan shaqooyinkiiba meelo laga ciririyo iyo fursado shaqo la abuuro in la helo ma maanacayso madaxweynaha inuu raisul baasaboor haysto uma diidana haday u diidan tahay xildhibaanka haysta waxa haysta agaasimaha haysta waxa haysta safiirka haysta Soomaaliya matalaya ayaa baasaboorka la haysta marka dadka Soomaaliyeed rubac kamida xaqna u leh in ay qabtaan xilal madaxweyne ra'iisul wasaare gudoomiye wasiir xildhibaan ayaa haysta waxaan u ogol sharciga dalku u yaal maalmaha waxa wareeganeysa ama su'aashaysay u dhaceysay madaxweyne maxamed abdul wallahi farmaajo inuu yahay madaxweynaha ugu horeeya baasaboor ajnabi haysta ra'iisul wasaarahaana uu yahay taasi jawaab su'aal sax ma aha dib ugu noqda way soo mareen dalka
baarlamaanka shanaadan ku jira madaxweynayaal hore jiray iyo ra'iisul wasaareyaal hore xukuumado farabadan ka soo mid noqday way qabeen baasaboorro kale ma aha madaxweyne farmaajo kaliya inuu baasaboor leeyahay soo hubiya qaarkood waa nool yihiin waxaan u malaynaa al uu naxariisagii cabdullaahi yuusuf kaliya inuusan ahayn kuwo badan oo hadda nool oo jooga ayaa baasaboorro ajnabi qaba iyo ra'iisul wasaareyaal jooga ayaa qaba dib baa loogu noqdo mana u diidaya muwaadinimadooda iyo dalka inay ka qabtaan xilalkan haddeer dhalinyaro fara badanaanba waxaan u rabnaa siyaasadaan u dejinayno inay madaxweynayaal noqdo kuwa soo socda iyo kuwa jooga ciddii ilaahay siiyo wabillaahi towfiiq aad baa umahadsan tahay wasiir gabagabadii ayaan maraynaa waqtigana aada u ciriiri noogu yahay marka waxaan siin doonaa websyte maadaama meesha lagu dhegan yahay raadiyaashana mid baan siin doonaa hal hal su-aal bliis inaad weydiisaan websyte-ka hiiraan online ayaan siinaynaa بسم الله الرحمن الرحيم وسلامتين وسيرده iyo raisul wasaaraha iyo dhamaan saaxiibada wariyasha waxaan u maleynayaa aniga iyo saaxiibo badan inaan wali aaminsanahay aan qabno in su'aashii ahayd ONLF inuu sun raisul wasaaraha wali soo jawaabin ONLF caa wixii tiri dawladda nin siyaasi ah oo qaxooti ah iyo ku wareejisay dawladda Ethiopia raisul wasaare ma jirtaa horta in dawladda ay soo qabatay nin sarkaal ahaa oo ka tirsanaa ONLF ma jirtaas inay Ethiopia ku wareejiseen ninkaasi ma qaxooti u ahaa mise nin sarkaal u ahaa teeda kale waxaan rabaa taliyanaba isugu dayna weydiiyo tali waxaa jira hadallo fara badan oo Soomaalida iyo dad kale ay aaminsan yihiin ma dhacaysaa in taliyahanaba sugida laga waayo warbaahinta oo uu noqdo nin daah gadaashiisa wax ka maamula behind the scene wax la yiraahdo ama santiin waatay waxaan u maleynaa su'aasha hore taliyaha ayaa ka jawaabay marka inaan ku noqono marno horta hay'adda nabad sugid waxay kooban tahay laba tiir oo ah amni iyo sirdoon hadda meesha waxaan ku fadhiyaa waxay tahay kii amniga waa kii sirdoonka ma ahan waxaan la socotaan in ay hay'adda hadda nabad sugudu ay lead garanaysa ama ay hoggaaminaysa howlaha xasilinta magaalada Muqdisho marka nabad suguduna adduunka waxay ka mid tahay public figureska ama madaxda la yaqaano waxa qarsoon ee aan la aqoonin waa dadka informantska CIA-ga ninkaas waa la yaqaanaa MI6 ninkaas waa la yaqaanaa ruushka ninkaas waa la yaqaanaa waa public figures marka waxaas iska huuhaada ahoo dahad gadaasha ma jirtee nabad sugudu si muuqata u shaqeysa aniguna waxaan rabaa si muuqata inaan u shaqeeyo hadda sababaha aan u soo fadhiisto idaacadahana ma ahan inaan jeclahay idaacadahe waa inaan ka warbixiyo howlaha amniga ka socda magaalada Muqdisho oo aniga aan hoggaaminayo waa taas unbaa igu kalifaysay anaa idinka jecel inaan shabaab ku xoog ii baran waa mahadsantiin waayahay aad baa u mahadsan tahay taliye marka waxaan siinayaa raadiyo kulmiye oo nala jooga بسم الله الرحمن الرحيم والسلام يا رئيس الوزراء iyo goleys wasiirada italian nisa magacaygu waxa la yiraahdaa xuseen abdulle maxamed waxaan ka tirsanaa radio kulmiye waxa raba saddex su'aal oo ka kooban inaan weydiiyo rais wasaaraha su'aashu waa reeso mudan rais wasaare Soomaaliya meelo badan oo kamid ayaa waxa ka dhaca duqeyn hal su'aal bas ku ogolna raali ah waqtiga aad uu ciriiri noogu yahay raali ah rais wasaare meelo badan oo kamid Soomaaliya waxa ka dhaca duqeyn dad badan oo shacab ayaa ku dhintay dagaal toosan oo ka dhacay inta badan waxa fuliyay ciidamada AMISOM ee Soomaaliya jooga marna ma arkin dawladda oo ka hadlaysa dadka lagu dhameeyo meelo kamid oo Soomaaliya waxa ugu dambeeyay tii ka dhacday jilib marka laga reebo tanbariiro guddi aad u xil saarteen meelo badan oo kala Soomaali kamidna sadad dad lagu dilay maxay tahay sababta ay dawladda uga hadli laada ama ay wax uga qaban laada dhibaatooyinka shacabka Soomaaliyeed loo geysanayo hal su'aal aan raacsanayo waa hanti dhowrii hore ee Soomaaliya xilka ka qaaday sababii aad xilka u qaaday waxaa ka mid ah sharciyada aad u cugsatay in uu ka hor dhacay Baaris lagu sameyn lahaa dil ka dhaca madaxtooyada horteeda ee loo geystay wasiir Cabaas Allaahu naxariistee hadda xubnaha wasiirada ayaa ka mid ah golaha wasiirada kuwaas oo dib ka dhaca bariire ka hadlay ka hor baaritaankii lagu sameyn lahaa wali xilkii bay hayaan maxay ku kala duwan ninka xilka aad ugu qaaday inuu ka hadlay dib iyadoo aan baaritaan lagu sameyn kuwaan wali xilkii ku sii haya marka farqiga ugu dhexeeya ayaa raba labadaas dhacdo inaan ogaano madaxweynuhu mid dhinaca kalintooda madaxweynuhu wuxuu sheegay
muddo sagaashan cisho ah in wax kaga qaban doona cadaalad waa maadsan tahay waqtiga cariir inuu yar halay su'aalahaagu laga jawaabi doona waa maadsan tahay waa maadsan tahay walaalkay waxaan u maleynayaa in kulligeen ay naga wada dhaxayso dalka iyo dowladnimada waxaan aaminsanahay in su'aalihiisu ay ku salaysan yihiin rabitaan iyo jacayl uu waddankiisa u qabo waana runtii aadna waa u soo dhaweynaya su'aasha koowaad in qof soomaaliyeed uu xabad nooga dhinto ama duqeyn nooga dhinto horaan u sheegay inayna dhibayso in sida keliya oo dalkan amnigiisa aan u sugu karna ay tahay inaan shabaab ka adkaano ka maaranna ciidamo shisheeye ciidamo soomaaliyeed oo ciidamo qaran ah oo aan ahayn ciidamo qabiil la dhiso kuwaas ay noqdaan kuwa annaga na daafacayana horaan u sheegay haddana waan kuugu soo celinayaa macnaheedu waxay tahay inta aan difaaca dalka u haysano ciidamo walaalaheena oo noo yimid macnaheedu waxay tahay annagu iskuma filnin waa inaan isku filannaa sidaas daraaddeed ayuu madaxweynuhu waxa uu sheegay ahmiyaddiisa ugu horreysa inay tahay in uu dib u dhiso ciidan qaran waana kuu sheegay shaqadii wuu hayaa waxaa soo haray duqeynta dagaal baa shabaab lagula jiraa annaga waana dhibaysaa mana aqbalayno ama mana yeelayno in qof soomaaliyeed uu macno darro ku dhinto mar walba oo dhibdhacana waan ka hadalnaa haddaadan hore u maqli jirinna waxaan rajaynayaa inaad maqashid hadda kadib laakiin waxaan kuu sheegayaa ma yeelayna inuu dad soomaaliyeed intay meel ku dhintaan aan indhaha ka qabsanno wax aan u shaqeyno waa dadka soomaaliyeed marka waxaan rabaa inaad niyaddaada ku qaboojisatid waxa aan u soconno waxay tahay waa inaan ciidan dhisno waa in dadka soomaaliyeed isu yimaadaan marka aan magacaawnay guddiga taakulaynta ciidamada waa waxa aan rabnay in soomaaliya oo dhan ay ka qayb qaadato dibudhiska ciidamka waa sida keliya oon ku xoroobi karno haddaaya markaan idhi marka inaanan gaas ku darin meel daad u baahan waxaa idinka codsaday idinku inaa qayb ka noqotaan idinku inaa qayb ka noqotaan dibudhiska qarannimada iyo ciidanka waxaa soo haray arrinkan aad leedahay madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday inuu sagaashan cisho wax uga qabanayo arrimaha cadaaladda madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday inuu cadaaladda wax ka qabanayo sidaas daraaddeed ayuu u xil saaray guddi soo baara dadka maxaabiista ah oo dhan oo ku xiran magaalada muqdisho sidaas daraaddeed ayaa loo soo daayay dad ku xirnaa waxaan xaq ahayn madaxweynuhu sidaas daraaddeed ayuu xukuumaddiisa u howlgeliyey inay sida ugu dhaqsaha badan u soo dhamaystiraan golaha adeega garsoorka iyo maxkamadda dastuurka waa wixii uu ka hadlayay wasiirka cadaaladda howlo badan ayaa socda oo aanan rabin inaan ka hor dhaco oo ay tahay madaxweynuhu inuu ka hadlo waqtigeeda marka la soo gaaro laakiin waxaan niyadda kuugu dhisayaa inay shaqo fiican ka socoto arrimaha cadaaladda ahmiyadda koowaadna sida amniga aan u siinayno madaxweynaha iyo xukuumadda labadeennaba madaxweynuhuna uu nagu hogaamiyo ugu dambeyntii waxaan leeyahay dhacdooyinka amniga ama ahaata xamar ama gobollada waa runtii dareemayaa dadka soomaaliyeed inay ka xanuunsanayaan in dad soomaaliyeed dhib uu ku yimaado annagana waa idinla xanuunsanaynaa runtii annagaa idinka xanuun badan waayo xanuunkii shacabkana waa idinla qabnaa kii mas-uuliyaddana waa idinla qabnaa kii inaan dareemayno inaan wax qabanno inala ka rabnana waa idinla qabnaa sidaas daraaddeed waxaa muhiima inaanan mar walba qeexin dhibkana haysta laakiin aan xal ka wada shaqayno dowladdu gacmahay u furtay shacabka soomaaliyeed shacabkay u furtay golaha shacabka shacabkay u furtay aqalka sare gacantay u furtay aqalka sare siyaasiyiinta cid walba ayaan diyaar u nahay inaan la shaqayno sida keliya oo dalkan dib loogu dhisi karo waa in la isu yimaadaa adkayso nala dhisna ciidanka waana mahadsan tahay
waataa raisul wasaaraha waa mahadsan tahay laba su'aal kaliya ku soo gabagabeynaynaa TV-ga SBC iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed Somali National TV marka SBC hal su'aal ayaan ku ogolaan tahay waa la kala tagi doonaa magacaygu waa maxamed yaxjiino waxaan ka socdaa telefishinka Saab TV mudane raisul wasaare iyo wasiirada iyo saxaafadda halkan jooga ay mahadsan yihiin waxaan jeclaan lahaa in raisul wasaaraha su'aasha ugu horeysa aan weydiiyo waxaana ay tahay madaxweynihii maamulka Hirshabeelle ee xilka ay ka qaadeen baarlamaanka Hirshabeelle waxa uu sheegay in raisul wasaaraha Soomaaliya gaar ahaan xukuumadaada si gaar ah wuxuuna farta ugu goday in adig in markaasi lacago aad ku bixiso ama dhaqaalo mooshinkii lagu riday taasi maxaa ka jira hadii aan si raacsado isla Hirshabeelle madaxweynihii Hirshabeelle Muqdisho ayuu ka aman baxay baladweyn markii uu tagay wuxuu sheegay in dawladda Soomaaliya Johor ay la wareegtay oo markaasi ka arimi doono xukuumadu maxaa go'aan ugu degsan aad baan waxu nahay su'aasha SBC baan siinay adiga dhexbaad ka qaadatay u maleeyay marka taada waqti hadii loo helo laga jawaabi doona SBC baan siinayna raalli ah walaal بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم ان مدن رئيس الوزراء اني كو هادلايو ان مغا ملكيلها تلفزيون كي اس بي سي امام الكوت دور سؤالود او اي دي ار سنه وان جعلا ان ان عاو ويدي اصحابتي دي ايغو هريساي با كو ويديي لكن سؤالان كو سو كوي دونا ان شاء الله ان حكومتو ان waxa la sheegay ama aad sheegtay in isla xisaabtan uu jiro oo xukuumadda dhankoodi ah sidoo kale hay'adda afaraad markii la eego dal kasta uu leeyahay ee warbaahintana in isla xisaabtan ku yadu ay qayb ka tahay mudan raisul wasaare hormarka in la baahiya warbaahintu diyaar bay u tahay marka si toos ah oo waliba si xushmadaysan aan kula hadlo marka hormarada la taaban karo ku dhaada fulinayso marka mashaariic dalka imaadaan oo kale marka hormarada marka shirar hay'adaha caalamiga ah la leedahay oo ka hal television ba isticmaashaa warbaahintii kale aaway xagee ka baxeen sidee kulu xisaabtami doonta hadii warbaahinta xafiiska aysan marka xiriir la lahayn taa markaan ku sii daro golahii wasiirada golaha wasiirada dhawaan wareegta ka soo baxday xafiiska waxa lagu sheegay in siyaasadu hadii markaasi arin siyaasado adag ay jirto aysan warbaahinta la hadli karin iyagoo aan wareegta ka haysan hadii hadana dhankaas warbaahintii ay ka adkaatay soo lama qaadan karaan in ay tahay afkii baa juuqda gabay waa maasanta SBC haye waa maadsan tahay su'aasha ku maadsan tahay waxaan rabaa horta wiilkii halkaas su'aasha iga weydiiyey iga raalli ahow waan kaa ilaaway inaan ka jawaabo tii ugu dambeysay waxaan rabaa inaad dib ugu noqoto sababtii hanti dhowraha shaqada looga qaaday marka sidaas daraaddeed waxaa xogta kaa khaldan waxaa soo haray arrinkan waxay ku xiran tahay waxa ka soo bixi doona baaritaanka socda marka waxaan rabaa inaad ogaatid inaanay ahayn sidaad u sheegtay sababtii looga qaaday hanti dhowraha shaqada waana fadhiyaan golihii wasiirada marqaatiga ka ahaa arrinka idaacadda waa run waxaa muhiim ah inaan isticmaalno TV iyo raadiyaal kala duwan waana sababta hadda halkaan aan u fadhino waa dhaqan cusub haddii loo baahan yahay wax kale oo intan ka badan oo ah markaan shir meel ku qabanayno ama meel ka hadlayno in kulligiin la idin yeero waa dhiirigelinayaa runtii waana soo dhaweynayaa wax haba yaraatee annagu aan qarsanayno ma jirto wax haba yaraatee aan shacabka kala dhuumanayno ma jirto annagaa rabnaa inaad nala xisaabtantaan laakiin waxaan rabnaa idinkana inaad isla xisaabtantaan oo dalka la dhiso waxa soo haray arrinkan aad leedahay afkiiba juuqda qabay waxaan rabaa inaan ku fahamsiiyo kaliya wixii dhacay ama waxa aad sheegtay
عندنا ما دهين هدو وزير كبوستي إزغارسين تربا أريم الله حريرة وزارة بوستي إزغارسين تكمل هاد اللي كرتيد شغل يسووها يستاهو إذا الله هاد اللي كرا عندنا ما دهين قديجة هدية ربتينا يا ريمها دلني يرد يا را كهذا شيء أنا إذا الله هاد اللي كرين عندنا ما أنا دهين وزير كعاشان دكا لكن هدي أي تهاي أريم جلجلة هي مالك للدول وأن وزارة كلية كجواب كرين أما سامينا أي وزارة كلا هي مدحوينة هي رئيس الوزارة وسبب تدلك ومدح أولية وسبب تدلك وقول وزير أولية وسبب تلاقو تلاقى لا إن لا وضع تشدو وقولنا هاي ميدي هذا وأنجا إذن هر فردنا أنجو إذن يرني وقت إذن سيرني أو أتصنع إن النوت مادان أو أتقريسان إذن كوارنا كان أن هر أجرين إن أنا نقول أمانتان وار ربي هرتا، لكن ما ربي إن ترى أفكي واجوغ ذا قبي، وحنقول شيء جايا وادله اللي كرتان وزير ده وحش قدو ذا قصيصة مصير ك دلك ونجو ذا دحيا، وحيابه وحجر مدحينه وكهدلانه وأنا كهدلن، وحيابه وزير كي جبوستد وكهدلنا أنا جو أنا كهدلو، وحيابه أنا جو أنا كهدلنا كلها شعب كي كهدلان، سداس درادد سدا أن شقدي إن إذن كوكو احترامنه. أي إذن كانوا حايدين كعطسنا إن شغلنا نوجو احترامتان حكومة دي واحد نقطة سيدا حسن عدى يقول شاقي مدغف والبو دراو الكية وحتى إذن كان نو شيء إنسان مركز رشاف الكلوك صبينا وطاي سؤال شو قلت بس سومالي ناشنال تي في أيام سينا هاي وقت كان نقدر نعرف عليه هذا أدبان وقحنا سؤال أنت بدون ولا جوابي مركز وكحنا Somali National TV هاي. وما سنت هاي نظرة الرسالة يقولها وسيرة يتليها وهم هذينا يو أنت دورها عصب. وحرم الرسالة هنا ويديو أنا إن سد حياة ذاك الصعدة. هو صانا راديو مقدس أسن. ديجري وعسانية. مدو كوبا ذا ويديني وحوار الرسالة Somali وحلي رهدا. مركز الصوصار وربحنا ذا مسوق ما سوق وجرت كائن تكوبات إن حكومة دوحة جرت إن مدة كده ولح بلاد إن ولما أرجنا إن قف لاصو حري مسوق ما سوق مركز الصوصار تام يعني ذم واحد توضن كمسوق ما سوق كمجرو إن طلبات أو كدر سنة واحد هاي إجنا رالة هذا ميدان الله أول لكن ترى كدر سنة إن ميد نمد أو مدة الصوماليات إن برامج كحكومة دقيب وين يجوا جرتها een Soomaaliland oo kamida een dalkana way maqan tahay wada hadal ayaa la galay siyaasadeed waa lagu guul dareystay marka mudane ra'iisul wasaare midri gelinaysa in wada hadalada loo bedelo hab dhaqan oo adiga iyo madaxweynaha aad noqotaan oday dhaqameed oo Soomaaliland een ama gobolada waqooyi aad calanka Soomaaliya geysaan si ay midnimada u aqbalaan dad badan oo dhalinyaro ah waa maasanta وما سنتهاي مدير رئيس الوزراء إن ما أنت نورت وحنك هالدين إن عدالة لقى شقيه وزيرة قبل بدنا بكوجرو وزير قديجو كلية كصوتين إن ورياشنا قبل بدنا وريال أجرو أفرت قبل هذا إما تنا جانس كوالسين واي إن وزير عدالة تاس تقيه بكتهاي إن كشقي سنو كعد صنايع إن مركلة وأنهم هدعلنا يا رئيس الوزراء حكومة دا قالها وزيرة دا إيه بعده إن سؤال شيء ذكوا بادي عوض محيط مدير رئيس الوزراء لعقد شر الصومالية وأسي يرانسا gobolada dalka lacag shil Soomaali oo fiil saaya ka shaqeeyso qorshaha xukuumadadu ugu degsan in shil Soomaali la daawaco muxuu yahay ee su'aashayda labaad waxaan weydiinayaa wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya maama qadiija in waxa socdo isitaankii kusalka dhalinyarada ee sagaalka xubnood ee markii ay soo dhamaato xulistaas waxa dhici doonto sida aan magaalada ka kaba ee noor suuqeedku yahay social media ama saxaabta ama dadka arimaha dhalada oo la sheegayaan in gudoomiyaha dhalinyarada qaranka adigu u magacaabayso in gudoomiyaha dhalinyarada qaranka ma aha xiliyar maxaa diiday in dhalinyarada iyagu ay doortaan gudoomiyahooda oo maasantiin markale
وسلام يا رئيس الوزراء وزير الدكالة عاوة هالكن نالجوغا إن رئيس الوزراء وحايت هاي سؤالها عن ربينا كويديو إن أنتي لقومة عاوية هالكن رئيس الوزراء دالكا وحكو طبعا جرايا وحد تكتي دكدة مقالة مقدشو إن حايت هاي سببت دكدة أدو تكتي إن وحدنا شاكت إن مسوق ما سوق للدك عالميو أنتي دكدة أتجي سي مياد كو أركتي قلادات كو أدن مسوق ما سوق من جيران دد لو إيدي إن أريمهاسي إن سيدوك الرئيس الوزراء ويلي وحبنان كي يلا ميدت كي بري ردت كي اللي قلاي مدو كده وتوان بري إن محدد كأهل ذا أوقع عنوي سين الحكومة ذا أوقع عنوي سي إن دت كاس لا أسو إن وحي كلا وده هذا لا أهنا دب لا جسميو إن أرنتي محابيس تلاقي كأني إتو بين حقيقة قدم بين وحنقول دم بين سي إياك أو إن ماشي دك ده قلالان عاد أدي وأقول تكتي arinta dekedda warun waa ku noqday marar badan wasaaradaha waa ku noqday inaan ku noqday waxay daliil u tahay horta in markaan idin raahdo daacad baan ka nahay shaqada dalka inay dhab naga tahay taasan rajaynayaa inaad ku bilowdo horta laakiin de maadaama saxaafada tihiin waa idin cudur daareynaa waana idin la kaftamaynaa raalli iska ahaada waxaan ugu noqnoqday dekedu waa isha dhaqaale ee dalka Soomaaliyana dhaqaalaha ugu badan oo yar oo ka soo gala sidaas daraadeed markii aan la wareegnay xukunka dhibaatooyin badan ayaa ka jiray ama qaabka maamulka ama qaabka shaqada u socoto ama qaab dhaqaale oo wasiir xayir uu idinkaga jawaabi doono si dhaqaalaha kor loo dhigo wax badan ayaa nooga qabsoomay sababta ay wax noogu hagaageen oo aan idin iri waa la bixiyay mushaarkii dadka dowladda u shaqeeya intii laga soo bilaabay Janaayo intiisa badan haddaan la wada bixinba bishii ugu dambeysay waxa idin sheegi doona xayir waxa ay ka mid tahay arrimahaas waxaa ka mid a inaan bilownay inaan dakhliga soo rogno siyaasad cusub oo ah dakhliga dalka waxaa lagu aruurin doonaa keliya hal bangi waana bangiga dhexe mustaqbalka waxaan rabnaa inaan soo gaarsiino keliya in hal meel dhaqaalaha waddanka oo dhan lagu soo shubo hal qasnad waana siyaasad ay golaha wasiiradu ay ansixiyaan arrimaha musuqmaasuqa aan adigii SNTV baad weydiiseen musuqmaasuqu dhabma naga yahay haa inaan ka shaqeyno dad ma loo xirxiray haa waa loo soo xiray dad badan ma yihiin ma aha shaqadeedii ma wadnaa haa maxaa tallaabo ugu horeeya horta waa in baarlamaanku ay sharciga soo ansixiyaan markay soo ansixiyaan wuxuu na siin doonaa guddi dhan oo shaqadoodu ay tahay inay dabagalaan musuqmaasuqa awoodna u leh dadka inay maxkamad keenaan soo sidaas maa wasiir marka waxaan u baahannahay inaan isla fahmno musuqmaasuqu ma aha keliya lacag la xado musuqmaasuqu waa meel walba musuqmaasuqu waa haddii aad khalad sheegto waa haddii aad xaq darro ka hadasho aad ka hadli weysid waa haddii aad qabiil aad u eexato waa haddii shabaab meelow jooga aad ogtaa aad soo sheegi weyso waa haddii aad ummaddaada dhib u geysato waa haddii xal aad keeni lahayd aad la aamusto waa haddii aqoon aad lahayd aad ummadda Soomaaliyeed ka xaasido waxaan rabaa marka inaan kulligeen meel ugu soo wada jeesano wasiirka wasiir dowladda maaliyadda iyo antidhowraha way joogaan iyaga idin jawaabi doona si waafi ah midnimada ummadda Soomaaliyeed annaga waa noo muqadas madaxweynuhuna wuu sheegay ma rabo inaan iraahdo waxaan samaynaynaa kow iyo labo iyo saddex laakiin wax walba oo suurto gelinaya midnimada ummadda Soomaaliyeed madaxweyne farmaajo siyaasadiisa koowaad oo ugu horeysa waa sidaas xukuumadduna sidaas ay ku shaqeysaa in shilin Soomaali la keeno waddanka ama dowladdu ay leedahay shilin Soomaali waa muhiim waxaa ka horeysa horta kow inaan leenahay hay-adihii waxaas ka shaqeyn lahaa laba inaan leenahay ammaano
حكومه دهنو مربطو ان لا كان شيلين صومالي اي حكومه دوله دولد العق ما هيستو بنكي العق تسميه بنكي غونو حكومه دو كمدح بنايا انت ان لا كينين امل طلباداس لو دو قاقين كور وانت لابوين لقادا ميزامن او اه دقالهن سدو نكونايا الدنيا بنكي وول بانكي اي ام اف سدان ولا معاملنا haddii aan rabno inaan iska bedelno shilinkeena sideeban u sameeyna sideeban u hubsanaa inaan sicir barar keenay sideeban shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada iyo dadka dhaqaaleysta u ogaadaan inaanay ahayn wax iyaga lagu dhibaateenayo siyaasadeenu waxa ay ku saleysan tahay marka hore inaanan dadka Soomaaliyeed dib u keenin laakiin marka ugu dambeysa waa muhiim dalkani inuu leeyahay siyaasad dhaqaale oo hufan waafiyaha shaqeynaysa laakiin talaabo talaabo ka horeysa hadii la yiraahdo hadii wixii aan ka tagay wasiirada ku daray wasiirka maaliyadda miya waxa la weydiiyay su'aal aad muhiim u ah in hadii sida aad ku sheegtay in loo laga qabo waxyaabahaas na waxaan rabaa inaan si cad oo xaddeeyo dhismaha golaha qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed waa ku meel gaar wuxuuna si cad ugu qeexan yahay siyaasadda qaranka ee dhalinyarada Soomaaliyeed siyaasadda dhalinyarada qaranka Soomaaliyeedna dhammaan cid alla cidii wax ku lahayd oo dhalinyarada qaybaheeda kala duwan ayaa ka soo qayb qaadatay ururada madaxa bannaan iyo daladaha waxa ka soo qayb qaatay dhalinyarada baahiyaha gaarka ah qabo waxa ka soo qayb qaatay dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir dhalinyarada ku nool kuwa beela waqooyi ka soo jeeda kuwa laga tir badan yahay cid walba oo dhalinyaro ah ka soo qayb qaatay furitaankiisi ugu horeeyna ra'iisul wasaaraha ayaa noo dahfuray siyaasadaas qaran ee dhalinyarada ay waxa ku dhex jirtaa dhismaha golaha qaran ee ku meel gaarka ah golahan qaran ee ku meel gaarka ah muddo hal sano ah waxaan rabaa si fiican inaan wacdeeyo waa gola qaran oo ku meel gaar ah wuxuuna ku meel gaar yahay hal sano wuxuuna soo qabanayaa howlo lagu dhiso golaha qaranka ee dhalinyarada sida dahfuran isu dooranay saas daraadeed golahan dhalinyarada qaran wuxuu leeyahay waajibaad cad cad wuxuuna ku dhex jiraa structure ka wasaaradda qaab dhismeedka wasaaradu ku dhex jiraa mar hadii qaab dhismeedka wasaaradu ku dhex jiro su'aasha kaliya la weydiin karo waxa waa ma ka mid yihiin qaybaha kala duwan ee dhalinyarada Soomaaliyeed ha sagaalkaas xubnood waxay ka mid yihiin qaybaha kala duwan ee dhalinyarada Soomaaliyeed haday noqoto gobol kasta iyo degmada kasta deegaanada Soomaalida ama dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir muddadaas halka sano waxaa laga rabaa in meelaha qarkood youth council ma qabaan inay soo dhistaan youth council-lada markay soo dhistaan ayaga ku kormeeraya dhalinyarada kale ee qurbaha jirta soo ayaguna wax kuma laha golaha dhalinyarada qaran ee Soomaaliya ee la dhisi doono muddadaas halka sano waxa koow ku horeeyo kuwa qaxootiyada ku jira dhalinyaradaas inay qayb ka noqdaan dhismahaas dambe ee dhalinyarada si loogu diyaariyo marka waa in la sameeyaa golahan ku meel gaarka wuxuuna leeyahay waajib gudasho aan u cayinay oo uu ku soo qabanayo muddadaas isagoo dalka gudaha Bismillaahir Rahmaanir Rahiim gabadhu magaceedu waa Ilowde dagaal bay ku jirtay marka su'aashaadi mudane Ra'iisul Wasaare Xasan Qeerana waa dul maray laakiin waxaan rabaa inaan ku sheego kormeerista iyo isla xisaabtanka uu ra'iisul wasaaruhu odaga noogu yahay waxay keenaysaa hufnaan waxay keenaysaa in shaqada la dardar geliyo markii shaqadu dardar gashana waxaa waajibaya xuquuqdii dadku lahaayeen inay helaan waxaa farxad ah in qof kasta oo Soomaaliya oo u shaqeeya dawladda Soomaaliyeed xaqiisi uu helay lixdii bilood oo la soo dhaafay
dadkaas oo isugu jira shaqaalaha dawladda ciidamada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka, ciidanka booliska, ciidanka NISA iyo dhammaan masaariiftooda, masaariifta ay raashinku ka mid yihiin asaasiga ah. Marka dabcan waxay ku timi waa korjoogtada iyo ilaalinta ra-iisul wasaaruhu waqti badan geliyay la dagaalanka musuqmaasuqu. Waxaa lagula dagaalami karaa waa systemka iyo nidaamka. Waxaa hore u jirtay in qofka Soomaaliga ah mushaharkiisa uu qof wakiil uga yahay. Taa waxaan ula jeedaa in gacanta wax lagu qaado lacagta mushaharaadka. Maanta waxaa la gaaray oo wasaaradda maaliyadda gaartay in qof kasta oo shaqeeya dawladdu uu mushaharkiisu ku dhaco akoonto uu gaar u leeyahay. Marka systemkaasi wuxuu yareynayaa in musuqmaasuqa dalkeenna lagu ceebeeyo uu yaraado. Dabcan way soo socdaan oo hay-adda ama commissionka la dagaalanka musuqmaasuqa oo sharcigiisa hadda baarlamaanka uu hor yaallo wax badan buu saamixi doonaa inaan kula diriro musuqmaasuq. Waxaan rabaa su-aashii kaleeto ahayd shilin Soomaaliga. Shilin Soomaaligu waa run, waa wuu le'day ama wuu dabar go'ay. Way jiraan in meelo lagu daabaco shilinka Soomaaliga. In la daabaco shilin Soomaali waa dembi. Aan laga hay in la daabaco shilin Soomaali aan loo haysan idan waa dembi. Dalku wuxuu leeyahay sharci la yiraahdo IML oo anti-money laundry oo baarlamaanka laga ansixiyey oo hadda shaqeynaya. Waxa kale oo jira shuruudo ku xiran in shilin Soomaaliga la daabaco. Waa waqti badan bay soo socotay bangiga dhexe ee dowladda iyo wasaaradda maaliyadda waa aad bay uga shaqeeyeen. Shuruudihii qaar baa la buuxiyey laakiin haddana duruufo kala jira. Arrinkii maxaabiistoodna weydiiseen raalli ka ahaada wuxuuna igu yiri Nadaara waa kusoo koobaynaa kow, inkastoo annaguba su-aalo badan idiin qabno, laakiin arrinkii maxaabiista maxaabiistii way joogaan. Waxaana rabnaa in ay maraan nidaam lagu kala hufo, lagu ogaado xaaladda ay ku jiraan, familadooda cidda aan la garanayn loogu raadiyo. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaa jira maxaabiist badan oo Soomaaliyeed oo ku xiran meelo kala duwan. Kuwa laga keenay Itoobiya ma aha keliya. Waxaan la seexanaa hadda heshiis dowladda India oo wasiirkeena arrimaha dibadda uu tegey, haddana shaqo laga wado oo aan rabno inaan ku soo celinno haddii Ilaahay yiraahdo. Maxaabiist badanaa nooga xiran meelo kala duwan ay Seychelles iska mid tahay, oon wada hadal kula jirno, ay ka mid tahay Tanzania oon hadda rabno inaan la furno, ay ka mid tahay Uganda, ay ka mid tahay Cumaan. Waxaan rabnaa inaan nagala shaqeysaan haddii Ilaahay yiraahdo arrimahaas oo dhan oo xukuumadda ahmiyad gaara u leh bilaha soo socdana haddii Ilaahay yiraahdo aan rabno inaan soo dhamaystirno. Ugu dambeyntii, sida xukuumadda iyo madaxweynaha uu dalku mas-uul uga saaran yahay ayaa idinkana dalku mas-uul idinkaga saaraya. Inaa annaga nala xisaabtantaan waa muhiim, waana dhiirigelinaya. Inaa isla xisaabtantaan, idinkuna su-aalo isweydiisaan maalin walba waa soo dhoweynaya, oo tiraahdaan dalkeenna maxaan ku tarnaa, ma horumarkiisaan qayb ka nahay mise dibadhiciisaan qayb ka nahay. Ugu dambeyn, hal waxaa naga wada dhexeeya kulligan, waa waddanka. Waxaan soo dhoweynayaa inaan waddanka wada leenahay, iskula xisaabtano, laakiin qof walba uu mas-uul ka saaran yahay in waddanka aan wada dhisno.
وتهي آدي أدبو ما سينهاي رسل وسارها يو وسير هذا يو مسؤولين تكلي هل كان فرد ذا صحافتنا وحنو ملاينا يا آدي أدبو ما سينهين برامج كينا وحن شعلنا هنا هل كان كسوق قبل قبلينه بلسة رسل وسارة هوسن آد بلودي وهاوش يقول رئيسه وطلق على جسمه مركا هذه يو سير ذو أنا أسكت su'aalo oo hore loo weydiiyay waa kugu soo celinayaan marka laftirkeenu tababar badan baan ku jirnaa marka insha Allah bilaha soo socda bil walba ayaan qaban doonaa waxaan rajaynayaa inaan intaan ka sii intaas waa maxay